بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروه ان دحلده ادونك ميل كاستو اد جوجتان marka la ku soo dhawaada war degdeg ah oo warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus ka soo gaaray magaalada Muqdisho warka waxa uu hadda tilmaamaya in CID da magaalada Muqdisho xarunta federaalka Soomaaliyeed ay holciiso dab ballaaran ayaa ka kacay nimankan balaayada ay dalka u soo macniye horka ceen wax la saadaalin karo ama Soomaali loo sawiri karo ma aha kooxdan farmaajo ee beelaysan balaayay u soo hoggaaminayaan dalka Soomaaliya dalkii bay iibsadeen warka degdega wuxuu tilmaamayaa daqiiqada ka hor ayay ahayd markii Faad Yasiin uu ka baxay safaaradda Qatar ee ku taala aaggaasi tribuunka ee gurigii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxtooyadiisii isla markii uu ka dhaqaaqay isagoo wata 20 gaari lix tegnika ah ee 14 tegnika ah iyo lix nooca raaxada loo yaqaano walaalayaal isla markii haddana waxaa dab uu ka kacay halka loo yaqaano CID-da ujeedada ka dambaysana waxa weeye waxay doonayaan in ay gubaan war macnihi sirdoonkan ka qabanaya halow salaam calaykum ha life aan ku jiraayo macnihi warka ayaa sii daynaya degdeg ah okay isii video sidee xaaladu tahay hadda macnihi CID-da dhanka holceysa xagee waa haye dabka siduu yahay dab xoogan miya mashaallah warka uu dhan yahay waa sii daynaa filinkana isoo gaarsiiya inshaallah warka uu dhan yahay maarkayse waa sii daynaynaa macnihi siday u gubanayso maarkay studios inshaallah haye maatsani waa ku jiraa live kan ku jiraa hadda inshaallah wax yar kadib ii soo dira okay walaalayaal sida warka aad ku arkaysaan CID-da way gubanaysaa hadda waa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gubanaysa laba daqiiqadood kadib Southern Media waxay idin ballan qaadaysaa in ay idin soo bandhigto qaabka gubashada iyo sida macnihii meesha holceysa waxaa loogu talagalay warbaahinta Southern Media waxay caddaynaysaa in meesha gubanaysa CID-da ay tahay kaydkii ma arkaysa waraaqaha oo macnihii dokumentiyada dalka Soomaaliya ee dowladda in ay gubanayso hadda ayay Southern Media ay idin xaqiijinaysaa maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa waxaasoo dhan waxay u samaynayaan tiimkan murugo iyo macluul si macnihi marka ay meesha ka dhaqaaqaan dalka siriisi oo dhan aan gacanta loogu dhigin siraha dalka in ma arkaysay la waayo waxyaabo badan bay qarbudeen dad badan bay dileen dad badan bay xabsi geliyeen dad badan bay cambuuseen hanti fara badan bay dhaceen hantidii qaranka ayay isdabamarin ku sameeyeen marka CID-da way gubeen gubashadan waxay ka dambeysay Faad Yasiin markuu ka baxay safaaradda Itoob ee safaaradda Qatar ee dugsigii hoyga xamar ku yaala daqiiqada ka hor aan sheegnay markuu sidaa uga dhaqaaqayay aan idinla wadaagnay shacabka naga Soomaaliyeed markuu ka baxay Faad Yasiin isagoo 20 gaari wata 8 daqiiqo kadibna CID-da xaggeedu aaday way gubatay hadda CID-da macnihii waraaqihii oo bidaaya oo holcaya ayaad arkaysan oo ma arkaysan Muqdisho kolay anigu hadda Muqdisho ma joogno waana joognaa oo macnihii dariiq walba waan taagannahay warbaahintan xoogga badan ee isku xiran Southern Media Corporation albaab walba way ku jirtaa iyo taaganta laakiin hadda studio shanaad anigu aan fadhiyo ilaa iyo 7000 kilometir baan qiyaastii u jira meesha gubanaysa CID-da oo kaydkii macnihii sirtii Soomaaliya ah oo macnihii Faad Yasiin 28 daqiiqo waxaan ka badnayn markuu ka baxay safaaradda Qatar oo aan idiin sheegnay in meeshii uu aaday ay gubatay maxaa waxaasoo dhan macnihii loo samaynayaa danta laga leeyahay waa maxay maxaa CID-da loo gubayaa
معني سيرت الدلك وإن للجباء ها نمان كان مركب كرسي جاي كده جان وهي أركان كرسي جاي نيسن سي جوجين مركب ما يش الله جت ران تريه إنا وحبا الله جد حليم آه بقاردي كيد كأها أوراقه دوكيومنتي دي أردنا هاد للجباء يا مركب وربعين ساوثن ميديا كوبريشن وحي بلغ قاضي إن أي مارك يسي موقال حتى إذن كيني دونت موقال كاسي دقيقة كدب وحن رجينينا إنان إذن لو ذاقنو هدي صورة قلتاينا ماشان أن إذن كغسو قد بنو هدي إلهي وكرنا لنقضو سيدي دوي قبانا يساقف كي فكرة ديبان آينا مارك يسيو كديبان كرا هد دقيقة كورنا وحن إذن شاقني فهد ياسين إنو كبحي سفارة دقدر سردون كان معني فريمة كلا إسوراك كلا معني كلا ويدار سنينها واتقان أن كل السي اي دي ذي ماشي كتالو لكن سؤال بان سوي دينينا قدر هذا الدقيقة ذكر سفارة دي ذو حلوغة هدلي قلمودوك أرنت يدو معني حساسية وعاكلتو اللوغة هدلي سياسيين تان معني مقدشة جوغة سيد اللول كالولاتو ميلها ومعني أرنتو ذو أيسو سارة مرايسو يوليبه أرنت مدحوين مختار ربو لحدة قضب إيان هلني وال لحدة قضب لكن لبا قضب بان ديمان ولي صدح قضب بان ديمان أرنت مختار ربو يهد السي اي بي ديو لك قبي مختار ربو السي اي بي دحقو كجوغا دب كان مسامين ايا مدحوين الجمهورية دمائلا إلا وحاو دقايا هاي سيدان اقنا هاي هبر قديج اكتي وحاس اردن وحانو باهانا انان فلنقين ديري ايان هلنو ورئيس دب جوغا انان هلنو والال باين الصوع اي والال كاسي وسيني نهدي وقبنا إن شاء الله تعالى سامينت ويالان كرو ولالك سي وصوع تمام انت بدن لكن قد كيسي ايا معنية ايد واضك سردون كان فرنا قناة إن شاء الله هلو السلام عليكم وحان مقلايا عدد ما اركيسي دبدميس كان مغلايا يو هونك ييراي وي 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 وكواي دبكا سي اي دي ده ها لكن لايدين ما مغلايا انيقا لايدين مغلايا انيقا بس ايدين مغلايا سو تبيا ورك ها محابيسنا ولا سيد دي سنة يا ميا اديت مدحوين مختار ربو وصامين مكل هذا معني الدب كان مدحوين مختار ربو وصامين مكل هذا يعني سي اي دي ده نهد للقبل اوكي هذا الدب كي ولي ما صعدا مسوي الدمي اوكي حبض ما دع عيسى مسا حبض مجران لكن دبكو حوقية بس ما يمسو قاري ولي مغالط وين يسو قاري وين نسيد دايا اوكي هذا نسيد دينا هي وما تنتين ايه ولا ليال دب كان ادو جدان هادو سيل لحات سدي حبض مجران مدحوين مختار روبا وصامين تا وكله إن كله ولي معاني ورك نمسو قارم لكن سي اي دي دالبا سدير دقيقة دي مركو فاد ياسين كان بحاي سفارة دا قدر و آدك دانك سي اي دي دا وي قبتي دي هولا عاية دوكومينتا دي معاني هولا سردون كالساوثا ميديا وحو تلماما يا إن دب كان لوغو تلقلي محابيس بدن أو شبابا إن لوغو سي دينا يا هادا معابيستي الشباب كاها او دن او سي اي دي دا كوحدنا هدا ايا الباب كان لغا قاضي دبكا لغو دح قرنايا ويحا جرتي الك عصي نينك للي هاي ان حالي لا يسكوها يستي دل كيس دا جيو يلا مدى دا جينا يسكوها يستي نقول ايا مرغي ايا معلول صوبتنا ايتا الك عصي وحو يري ما دام فنان او تلمامي وسيرا جرو يري اقا سميال با جرو يري او وضا شباب اه مركا دولة دا قيب وحي داضي الك عصي لدلي مايو إلا إيو ماركا يسيرتا عن كده ما يصنو قارنا وحي يرادين ميا نين كان مرحن بونا لقلا يا وإن لبوبسيا مركا سيدا سيدا رادين وكان هذا مركا سلسي دينا يو معني محابيس تدب كان لغو سيدا يسنا يو مركا مقدشة والدولة دي كمجر تقي
waxaa ka jirta mafia, qolo la yiraahdo mafia, Bergato Rosso, wixii macnihii talyaaniga uu dhihi jiray dabka waa kana. Kolley iyo kolleyba qofkii Muqdisho jooga uu garanaya dabka waa kana. Saas ayay macnihii ay u holcaysaa hadda macnihii CID-da. Kolley markaysay wax yar kadibna baraha bulshada aad ku arki doontaan. Ma u malaynayo warbaahin ka horreysa Southern Media Corporation, warbaahin ka horreysa oo macnihii idin la wadaagtay barnaamijkan ma jiro. Dokumentiyadii dalka ayay gubayaan farmaajo iyo tiimkiisi iyo markaysay macnihii murugay iyo macluul waa kana dabka uu sii xoogaystay xabada ma jiraan. Laakiin markaysay macnihii maxaabiista ayaa ooda laga qaadayaa, wixii shabaab ahaay oo dhan waa laga saarayaa meesha dabka waa kana. CID-da sooma jeedaan sarta. Waa ka filin inaan idin daaraan ba xataa isku dayi doonaa qaabka macnihii ay gubashadu tahay. Cod ma leh bilaa cod weeye. Waa kaa dadka saas u baxa ayaa CID-da. Faadiyaasiin markuu ka baxay safaaradda Qatar ee ku taala hoyga xamar agtiisi 8 daqiiq kadib markuu ka baxayana aan idiin sheegnay, dhankaasuu aaday CID-da isla markiina waa la gubay. CID-da saasay u gubanaysaa magaalada Muqdisho hadda. Marka meeshaas waxaad ka arkaysaan wax dowlad ma arkaysay shabaabka la toogta la sheegayana masaakiinta kaliya inay tahay, dadka caadiga ah oo macnihii wasiirada iyo si aan loo sheeginna waa kuwaas macnihii dabkan lagu qarinayo oo macnihii albaabka laga sii daynayo. CID-dii Muqdisho sidaa hadda u gubanaysa, waxaana gubitaankan ka dambeeya tiimka Faadiyaasiin oo hadda ka baxay safaaradda Qatar iyo waxaa ka dambeeya ma arkaysay ninka la yiraahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo isku garab ah. Marka la ayaan ku celin doonaa sida ay u gubanayso bilaa cod weeye. Southern Media meel walba ay taagan tahay, macnihii Southern Media ayaa muuqaalkan keentay iyadaa soo duubtay goobta ayay ku sugan tahay hadda macnihii gubanaysa CID-da. Warbaahintana ma arkaysa inta aysan baahin jugta culus iyo Southern Media ayay ahaayeen dadkii ugu horreeyay oo idiin sheegay. Marka sidaan ayay u gubanaysaa CID-da hadda. Kolley qofkii fikrad ka dhiibanayana waa uu furan yahay, waa soo dhaweynaynaa biidnillaahi baari. Qof loo diidaayo ma jiro, waa bilaa cod, waayo codka waxaan ka baqnay goobtaasi markaasi buliis badan iyo balaayo ay wareegayaan. Haddaan cod ku darnay in la toogto ayaan ka cabsanay nafsadeenna, maxaa yeelay sirdoonkeenna fadwo ayaa laga dhiibay oo xataa waxaa la yidhi dadka Southern Media Corporation daawada waa in la dilaa, yaa weylag. Marka maadaama ay sidaasi tahay, annagu haddee markaysa bilaa cod baan soo duubnay, si sirri aan u soo duubnay, wax qarsamayana ma ahan. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada daqiiqada kadib waad ku arki doontaan iyagu way isku dayaan inay qariyaan. X-Control F gooyay markay qaraxyadu ay ka dhaceen oo farmaajo uu fuliyey qaraxaasi, Taliye Xijaar Cumar Firish wuxuu kulaa waad aragteen, ha sheegin tirada. Awalba macnihii xataa qaraxyada in la sheego lama rabin. Marka markaysa dokumentiyadii dalka oo la gubayo, maadaama nimankan macnihii meesha ay ka dhammaanayaan ay u jeedaan oo maxaabiistiina ay oo iyaga u shaqeynayay oo shabaabka ka tirsanaana ay sii daynayaan, ilaan dowladda kala bar waa shabaab. Zakariya waad ogtihiin, Zakariya waxaa weeye macnihii shabaabkii ugu cuscus laa waay. Waxaa la yaab leh madaxweyne Mukhtaar Robow oo 7 sano shabaab la diriray ayaa macnihii xabsi ku jira. Zakariyana ma arkaysay maanta macnihii sirdoonka Soomaaliya dhinac ka haysta. Faadiyaasiin oo aad garanaysaan baa ma arkaysay macnihii sidaa macnihii wax u gubaya oo macnihii sirdoonka Soomaaliya haysta. Warbal Ilaahay baan idinku dhaarinaya, marka Soomaaliya sidaan ma lagu eegan karaa nimankan dalka? Nimankan Soomaaliya dalka Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qoodhiinay xeradiinu ma waxaana dalka lagu eegan karaa? Ma waxaanan ku fiirsan karaynaa dalka? Nimankan macnihii annaga Facebookyada 24 saac nagu soo weeraraya, macnihii kuwa caayida u qorale meel walba ku soo fararaqay, oo macnihii beejajkeenna hadda aan iska weynay maalin kasta dhaqitaan aan ku jirno macnihii websaydadeenna, oo macnihii intaasi fayrasu ku soo furaayo, danta loo soo furaayo, macnihii waxay tahay inaan annaga xaqa xaqiiqada sida war annaga kuwaan meeshay ku dhuusan iyo waxay sameeyaan aan ogna, si aynan waxba u sheegin ee xataa dadkii annagu macnihii noo kala luminayaan. Marka sidaasi daraaddeed waad aragtaan ninkii macnihii raba inuu hadlo macnihii waa uu soo qabsan karaa WhatsApp-ka, fikraddiisu waa uu ka dhiiban karaa CID-da in sidaa loo gubo. Waxaan rajaynayaa inaan war kale helno. Asalaamu calaykum. Okay,
وفيرنا إن شاء الله هي هي وحن أجد دنا فيديو كلا إن ماركي سي عن فيرنا CID دي سي دي أقوبنا يسوع يعسكر تدش هذا هذا عدو ليه واكينه واتنا كاميرا يسمح بها CID دي أقوب isku qasaya maxabiisti shababka ahayd ba la sii deynaya marka sida la socdo waxa muqaal social media ay keentay waa dib bara bulshada ku aragtay dadka la soo doonay laga soo doonay aanu ku qarinaya maxabiisti oo lagala baxay meesha shababka ahayd ayaa lagu qarinaya annaga nimankan saar aanu ognahay كتابه سنة أبنى ماله كتوسان سنة أبنى دام ناي مايل واقع واحد دوكمينتي أورنا نجيبه سيام عني لا يسكت دوا إيمان دوكمينتي دي دول كسرية دول كورنا نجيبه يلا عبيس تي لا بحاجة مركز سؤال عن سويدينو سردونك وحان ورئيسنا يا مدحويني مختار روبو إنك استوهبين أي تهي دب كان سامين مكوية لنكرا وإن أن قضب كاسي ويدينا وسردونك أن كنا قرنا لكن إنت أن كنا قرنا إنه وحادي قصوا وعي كرتان واتس أبك وحادي قصوا وعيسان إبر إبر أفرتن يكو تضبو لحشن لبشن تضبو اللبو صدن يكو وحادي قصوا هذي كرتان We should have seen the world. But one another measure put no son and look at Neil. Elahi won't put party. Who are what? But measure put no son and look at Neil. So Mali, the Romaista will lie. Who hey, Malaga, I am a grand comparison of the SMC in Egypt. Malai Galan. قرشي يشو بيع دوا بدنا أو محبس عود أو شباب كل شيء قبل صابته كي يجا بدينا إيه سنة اللي بدينا هاي أوكي وحدو ما لين يسا إن استدبت جوجنو أنا جا إيه كوحدا معني مرجعي معلول كل يوحي تسكر لنا وأنا دي لسه عطين دونا بس لكن وحن يدين عدينا إنا دبك إلو وليح وقيستي وراقيه ماركيس دلك إن أي قبنا يعني دكومينتيا دا إلا قبا يو دان تلقلي يعين أي تاي حابيس إلا سيد ديستو دبك كان وحاو كدن بيهي كهور دبك كان إنتو سنكحين دقيقة دكور لايف أيان سوقلنا لايف كمعني وحن وحن حتى وحاني سوى عدلك سوى عدلك فعلي هذا بروحي ترى يبسو دالة ايه دادك يبسو دالة ايه قفك سوى عطما يدور كجير وحاوية تلافن كامقة بنكرا اينا ذير سيدة الله صعو وحان كنا قونا اينا معركة يسير دبك عنقابك وقود عاي لايف كان هذا أن كجرنا أنت إن سوق جلين كهر أيان لايف سوق لنا وردك دجا وركاس دك دجا وحط المامة يي فهد ياسين أو وطا لبعتم بابور أو لح نوع الراحة أي تاي أف أفر يتوان أيهين تكنيكو إن سفارة ده قدر أو كبحي شرو كجرا يمانت أوردن وركا سلوسار قيرنا في سدي سينو كل ما أنا شركاس لكن ما حقي جنكرنا
safaaradda qatar markuu ka baxay faad yaasiin ee ku taala hooyga boardingka xamar agteed isla markii 8 daqiiqo kadib waxa uu aaday dhankan iyo CAD du aaday isagoo 20 baabuur wata oo 4 haddana 8 daqiiqo kadib dabkaana hulcay CAD da soo majedid haddana waxaa lagu qarinayaa warbaahinta waxay sheegtay Southern Media in maxaabiista la kala daabulay caw macnaheedu shabaabkii ku jiray xarunta CAD da in lala soo baxay oo waraaqii gubashadooda xamar oo dhan laga daawanayo intaa waxaa sii dheer mar ma laga yaabaa haddii Southern Media ay sirtan fashilisay in maxaabiis kale ay booskooda geliyeen ha masaakiinta meelaha joogta inta la soo xaabiyo oo mayga u badan way dhici kartaa kuwii meesha laga saaray booskooda in lagu buuxiyo kuwii muhiimka iyagu ahaa inay la baxsadaan si hadhowdii aaway maxaabiistii marka loo yidhaahdo ay u dhahan waa ku awa joogaan way dhici karaysaa marka miska la fuula ama majo la fuula miskiin baaleh baa la yidhi miskiinna 14 garuun ayaa loo wataa reer xamarka saasay dhahan ama reer koonfurku miskiinka 14 garuun baa loo wataa allah yow masaakiinta adiga ayaa u maqan adiga ayaa u miciin ah adiga ayaa u garab ah adiga ayaa gargaarahooda ah rabbiga sabca samaawaadka sameeyey baa tahay rabbiga koonkan aan ku noolnahay abuuray baa tahay rabbiga macnihii dayaxa abuuray rabbiga qoraxda dayaxa macnihii qoraxda dayaxa dhowr jeer ka weyn abuuray baa tahay rabbiga carshiga abuuray baa tahay rabbiga biyaha macnihii samooyinka kor abuuray baa tahay marka masaakiintaada la dulminayo oo dhan walba macnihii loo dhibaataynayo adiga ayaa u maqan marka soomaaliya ay ogsoonaada nimankan in ma arkaysa shanta farood iyo calaacal la isaga celiyo mooyaane luuqad kaloo ay garanayaan male dalkii way xaraashteen ma arkaysa argagixisada lagu sheegayo waa iyaka sababta keentay xalay oo dhan shir inay ku jiraan ay dhahaan ilka case waa in la boobsiya maxay tahay ilka case shabaabkii runta ahaa anaa shabaaba shabaabka runta dowladda kala bar aan sheegaa markuu dhahay uu macnihii fanaaniin sheegay oo ma arkaysa uu soo hadal qaaday wasiiro iyo xildhibaano iyo markuu soo hadal qaaday oo shabaab ah maxay shir u galeen maxay u dhahay ninkan macnihii farxun buu nagu soo wadaa maxkamad maadaama ay xukuntay waa in deg deg loo dilaa ma taqaana danta laga leeyahay way ku qaybsamee xalay qaarna waxay dhahen ninkan dilkiisa la dadejin maayo qaarna waxay dhahen maya qaarna waxay dhahen maya la dili maayo deg deg loo dili maayo wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha deg deg loo dili maayay dhahen marka kuwii yidhi deg deg waa in loo dilaa waa faad yaasiin iyo zakariy iyo ma arkaysa tiimkan farmaajo waay waa shabaabka waa iyaga shabaab ma kuu dhina marka waad aragtaan sida ma arkaysa macnihii muqdishow CID da markii faad yaasiin uu ka baxay goobta ay u holcayso waad aragteen mar kale ayaan idinku celinayaa in laydinku celceliyo xoogaho way iska fiican tahay bal arka waxay ku qarinayaan maxaabiista ay sii daynayaan waxay ku qarinayaan bal arka ilaahay idinku dhaarinay waxaan dowlad bal dhihi karaa qoor dhiinay xiridna haye qoodiini xeradiini marka dowlad miya waxaan asalaamu calaykum soo kordhay dabkii CID-da maxaa ka soo kordhay okay videoha labaadna saddexaadna ii soo dir waan sii daynayaa studiyan ka sii daynayaa waa mahadsan tahay maxaa kale too soo kordhay madaxweyne mukhtaar roobo dabka ma saameeyey maxaa ka waraysan xaaladiini waa ogahay laakiin waa lagu qarin karaa isku meel maan laakiin dabka intay shidaan haddaba maxaabiis ay la baxayaan ayay madaxweynaha iyo siyaasiga ay rabaana way dili karaan way ku qarinayaan nimankan tuugo waay macnihii faad yaasiin iyo farmaajo iyo tuugo waay marka madaxweyne mukhtaar roobo xaaladiisi macnihii dabkan hadda la kiciyey oo faad yaasiin u kiciyey CID-da uu gubay marka macnihii ma saameeyey mise macnihii ma saameynin isaga maxaa ogaalkiina uu yahay annaga madaxweyneyna noo darani waa ogahay qadar iyo CID-da way isu dhow yihiin isla markii faad yaasiin uu ka baxayba dabka uu kacay
اوكي في فيديو يسو ديرا كان سدحانو اوتسي دارا وركان سيودا ان شاء الله. اوكي ولا ليال معني وركو اسم صارنا حقيقة هو سيداسي معني إلاي هدا سردونك ساوثن ميديا وحوط الماميا إن مدحويني مختار روبا وعلي أبو منصور أو معني هويغا وكد جاية المقدشة ويهي نبات سوكيد ده برقدي جد دربي قوري كوهايا معني أخل كسارة أكتي ودقاية إلاي هدا درب كان مسامينين أو سي اي دي ده إيو هبر قديجة معني مسافة أود حيسا لكن من كان وحي سمينا أيام با وحي تاي مركي بلوميك أما قلالاسة أي سمينا سيدا هدا ماركي سيد دب كان أوكالي دب كان وحالوغو قرينا يا محابيستي شباب كو جرتي سي اي دي ده أيام عاني لغو قرينا يا لسي دينا يا أرين تانا وحي كدن بيسي فاد ياسين هويغا حمر واتقانا المقدشو أيوم معني شر وكجري قلبت إلا يفيدكي عاوة isagoo wata 20 gaari 14 technical ay ku jirto marka isku soo wada duub Fadi Yasin markuu ka baxay meesha lix qodob baa laga hadlay horaan idin kugu sheegay saddex qodob waan helay saddexna way dhimayeen waxay ka wada hadlayeen qodob koobaad galmudugta macni soo dhanaanatay sidii loo baabiin lahaa loo layn lahaa waa hal qodob qodobka labaad wuxuu ahaa doorashada in lagu boodo oo markaysa itoob macni siyaasiyintan xisbiyada iyagana dhulka la tumo oo wax la dilo iyo wax macni la dhaawaco iyo xabsi wax la galiyo laga dhigo muqdisho loo dhameeyo qodobka saddexaad wuxuu ahaa madaxweyne muqtar roobow maxaa laga yeelay anaga ma ogna wax laga yeelay marka natiijadeeda nooma soo bixin saddexda qodob aan helay waa kaas saddexda kale waa ku maqanay ilaa hadda saddexdii qodob madaxweyne muqtar roobow maxaa laga yeelay ma la sii deynaa mise ma la dilaya ma ogna لكن أبضي عافيمات مصوّدان قدر ميل أي كشر أيسو ومختار روبو أريمتي سلوكو سو قادة أي فادي ياسين وإسكت دل أن سيكو دل ناوا نكا عند منو أي وهبيني مالين أمدان أي قيلين أيسو مختار روبو سيكو دل نا قضب كاسي كاد لعين وحي إسكو دايين إني دلان شلعي با إسكو دايين إني دلان هبر قديجة إن لغو سمايو بيدا ما إن لغو سو دلو ولا قيليي الدون كمعني ولا أغيسيي هدنا ما أركي سي هنولات إن لغو قرحيو ويشقين ويسي لو قادو الله سمايو ويشقين ويسي هدنا حوك إن لغو قادو هدنا ما أركي سي مالك إيا لغي هبر قديجة أكتاد سو مانها سيدين ودلنا سين يالنا تاوه لغا شراي أنا هدى إذن عدينا نما يو ورك آدو دغيس دا ورك آيدن قلو ها أنا وحوغو وانا يستان wax ma ogaana dhahdan laakiin soomaalina waan u gargaarnaa anaga wallahi been maana hadana SMC iyo jugta culus maaygana aad baan ugu gargaarnaa Fadi Yasin markuu ka baxay shirkaasi laba daqiiqo markuu albaabka sida uga baxay live aan soo galnay waxaan sheegnay Fadi Yasin inuu shirka soo baxay uuna aaday dhanka iyo madaxtooyada maba aadinay CID da ugu dhow safaaradda qadar u dhow ayun bu macni istaagay bartii uu macni gubay maxaa loo gubay marka wixii laga soo shiray maxaabiis fara badan oo shabaab ah shabaabna qadar bay u shaqeysa waa ogtiin maxaabiis badan oo meesha ku jirta oo magaca shabaab lagu soo xiray oo muhiim ah in la sii daayo si loo daayo marka waxa loo dayn karaa waa in la gubaa meesha dabaa lagu qabtay waa habeen waxaa la soo kiciyay tignikooyinkii waxaa la soo kiciyay baalladii booliiska dabdamisyadi waa waxna ma qabanayaan ogow wii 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 ni na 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 laga siinaya idaacad u dhawaan karta male anaga laakiin sirdoon aan ku lahayn isagoo cod lahayn kowdii soo gudbinay haddana isagoo wii wii u dhahayaan saxtooyaa u soo duubnay maxaa marka la gubay maxaa la gubay waxaa la gubay baqaarkii kiisaska ee kaydka inta shabaab dambiilayaasha ahayd inta macnihii dalka dambiga ka gashay kaydkii dokumentiyadii dalka ee macnihii sirta Soomaaliya ayaa la gubay baqaarkii waa la gubay caaw Fadi Yasin iyo farmaajo gubay soo ma jeedid ha soo garan maysid way gubeen maxaa lagu qariyay marka waxaa lagu qariyay maxaabiistii in la sii daayo marka maxay samayn karaan hadda maxaabiista hadii la sii daayo ee shabaabka ahay waxay ku qarin karaan masaakiin kale sidii awalba la samayn jiray ay samayn jireen زكريا اي كوفي اي سمين جرين اي فادي ياسين مساكين تعسي ياشا اي غاري غعن لياشا او اسكا حمالة نيسا
انت لا سو قبطو كورنت لو دجي لا ليه قرو شباب ان اتاي بوسكودا لو بوخينايا هدوودي هدي لو ويدي ورا او محابيستي لا يراده دولته بحيلين واكو ان انتي كوجيران اه اللي بوسكود ولا بوخو واكرا في كانو ماندو وحنكون قرينا في Milano iyo Soomaaliye sababta anaga SMC ah 17 Facebook na looga xiray oo hadalkan loogu diidan yahay waxay tahay waxaan soo bandhigayna marka waa ognahay meesha ay ku dhawsanan ognahay sida ay u kaadiyaan garanayna dhanka ay u saxdaan ognahay tiimka muruga iyo macluul ha futtadooda macnihi dhawsada intaysan ka soo bixin urteeda intaysan iyaga ku soo urin baan ognahay saanan u sheegayna they do not like us nama jecla marka وإن لا أمسية هذا عن إذن الله الله في بيتشك كلا دوانا لي بيتشك يجا عن إذن كلا هل يجري مال مهن ودور معني سجال طبقون إلا ينتا سكحيرن دكي أن نجا عن سأرك جرني فمرك إن نجا حري وين فيروس إن نحق لي دكي سوما جديد أول نس سدعيتون فيسبوك إن نجا حيرن حتى نجا محيري كران وكا قاشاني لكن معني حتى aan u tabinayna ay u san gaarinay ka shaqeeyeen laakiin waa godod badan marka Soomaalidu waxaan u sheegayna in markay samcanigu wax ay yihiin iyo umada say u loogaayaan ay u qiyaanayaan inaan soo bandhigno ma ogola shalay markay X control F go'i qarax uu ka dhacay qaraxaasi cid ka dambeysa waa sheegnay farmaajo ka dambeeyay extension uu rabay baarlamaanka in lagu baajiyo la rabay isla markay qaraxa markuu dhacay baabuurka dhayna meesha uu maray aan sheegnay sidii markay samcanay loo qirxiyay markaan sheegnayna ilaahay amarkii ilaahay 99 jeer hadduu ceebtaada qariyo mar boqolaad ma kugu daraayo moqt kugu dari maayo markay dambe kamaradda waxay soo qabatay iyagoo shir jaraa'isiin raba taliya xijaar oo farmaajo u soo dhiibay qaraxaasi dhahay tirada sheegin waa handada umar filish oo la handada ha sheegin tirada ha sheegin tirada ha sheegin soo ma jeedin haddana sidaasay u qarin lahaayeen waatan hadda gabadhii maantay macni laba bilood iyo bar ay madaxtooyada ku haysteen ay fulfulayeen waalidiinteeda markay qayliyeen SMC ay qaylisay jugta lus ay qaylisay shalay uu yiri waa la soo deynaya 24 saac kadib soo deyntii loogu bedelay macni in Denmark loo dhiibo oo Denmark laga dajiyo oo shalay baad codkiisa aad ka aragteen in gabadheenu waa ka naxayna laakiin hooyadeed 14 sano jir waa inkastoo ay tiri 18 jir waa yiri ma isagaa dhalay ninkaan dan buu leeyahay aan dhahnay xijaar taliya tirada sheegin dan buu leeyahay waalidiintii waa ka waalid cunugii Soomaali u geystay in dhaqan celin uu geeyo hadda in isagiiba Denmark maxkamad looga furo oo dambi taasay qorta u galiyeen marka nimankan aad u jeedaan niman la aamini karo sinaba ma ahan Soomaalidu waxay la gudboon niman yow nimankan dalkii gate dadkii gate diintii gate wax ay u aaba yeelayaan haba yaraata ma jiro shabaabna in lala dagaalamo nimanka diidan weeye taa waxaa dalil u ah Sheekh Muqtar Robow Cali Abu Mansur oo 7 sano oo kaamil ah shabaab la soo diriray wiil uu dhalay uu ku waayay hadda u fiirso wiil uu dhalay uu ku waayay oo macni u soo xaydxaytay inuu ku dhinto ama shabaab inuu dalka ka saaro waxaad garatay ay xireen sababta ay u xireen ma taqaanna macni shabaabka iyagaaba shabaab ah macni dadku waxay u malayaan macni war shabaabka waa nimankan adi shabaabaan la dagaalamay hadaa tiraadid waxaa la dagaashay farmaajo waxaa la dagaashay faadiyasiin waxaa la dagaashay qayre waxaa la dagaashay warfiiri galmudug hadda maamulkeeda dhusamareeb 89 ka xildhibaan 18 kamid ah waa shabaab horn of zavarisa qoray ani ma qorin af ingiriis uu ku qoray xataa jirarada qorays ani ma waxaan sheegay moqt anaga ma sheegin moqt ah war maxaad u malaysaa marka Muqdisho maxaad u malaysaa
hadiiba inta la og yahay galmudug xildhibaanada loo soo xulay ee maantay dhuusamareeb jooga oo macnihii lagu xaraystay guryaha 62 xildhibaan xataa eheladooda aan la hadli karin oo qol lagu ootay oo maanta ugu dambeysay dhilooyinka looga raray villa soomaaliya oo macnihii turub iyo jaad turubay dheelayaan jaaday cunayaan naagay kudayaan bas oo dhilooyin ah inta doorashada ay dhacaysana ma soo baxaysaan doorashada hadday dhacdana kaan rabna aan soo saarano qoorqoor qoorta gareen fiisooyin turkiya maanta loo qaybiyey oo la yidhi turkiya aadaysan seminaar ku leedin maxaad ka sugaysaa haddii meeshaasi si ehlusunna maxay u booday ehlusunna macnihii xalay xarunta gobolka maxay ugu shiraysay oo macnihii taliyaha nabad sugidda iyo danab iyo macnihii taliya ku-xigeenka macnihii cabdidheere iyo mukhtaar iyo taliya ku-xigeenka balayska iyo macnihii wasiirka arrimaha gudaha sabriya iyo maxay ula fadhiyeen waxay ka boodeen ay dhaheen ma imaanayno shabaab bay meesha ku arkayeen 18 nin oo shabaab ah oo la yaqaanayaan waayo ehlusunna shabaab oo ay la dirirtay ayaa ku jira baarlamaankii mar hadduu ku jiro marka hadda meel libaax soo galay lo'ma joogaysa waayo meel libaax uu joogo lo'ma ku gadlataa ma ku gadlanaysaa maya marka meel shabaab uu joogo ehlusunna macnihii ma soo fariisanayso waan ogna sidaasay uga booday ehlusunna waad garanaysaan marka isku soo wada duub walaalayaal CADDs waan u jeedaa wararka siis daba joogay macnihii waa ogahay iskuma aadana laakiin CADD ay habar qadiijo iskuma aadana waa garanaynaa dhulka waa aqaana inkastoo koytaan ku ahay laakiin macnihii waxbay ku qarinayaan CADD haddii la gubo Mukhtaar Roobo baloomi kale habeenimo Mukhtaar Roobo way dili karaan waxay dhihi karaan macnihii meesha waa la soo weeraray qaraxa ka dhacay wala baroomi ka dhacday xoogoo shacabana way dilayaan siyaasigii markaasi la rabo ama siyaasiyiintii markaasi la rabona macnihi waa lagu daraayaa waxa weeye wax badana laysaga faa'iidaystaa waad garanaysaa hotel ba oo xildhibaana degan yihiin iyo shacab baa la gelayaa markaasaa shacabka iyo xildhibaanada qaar inta la dilo kuwii loo dan lahaa la dilo baa shacabkana lagu daraaya markaasaa leeyay meesha waa la soo weeraray dee sidii madooba nuunow oo kale oo la yidhi Salaad Cali Jeelle waxba ma gaarin Salaad Cali Jeelle shabaabku waa agmaray laakiin Bongo oo Maylan u dhashay xaaskiisii cunugiisii iyo maarkayse xaaskiisii iyo cunugiisii iyo madooba nuunowna shabaabku u dilaan buu yidhi Salaad Cali Jeelle oo Ethiopia iyo Amazon keenitaankeeda war ilaahay baan idinku dhaarinayaa ila sheegan kara baarlamaanka soomaaliya ka dhex yiri shabaab way dhaafeen saw ma jeedin saw garan maysid marka yaan lagu gaadin maayo waxaa la joogaa qarni la isgaado qarni waxaa la joogaa inaad dhohnaatid aysan ahayn qarni waxaa la joogaa indha toxtooxan inaad la soo baxdid oo indha la baqaaq ahaatid oo qarshoolo adigu aad ahaatid oo loo baah war ma ahan inaad bariis cunid iyo soor cunid kaliya aad taqaanid waxaa loo baahan yahay dadka maayga 15 million inay dhiifoonaadaan oo ay soo jeedaan meesha loo socdo waxa dhacaya war haddii xataa ma arkayse baloomikadan ay degto oo farmaajo meesha laga saaro maygu waa inuu dhahaa hadhowdii anigu maxaa ii hooyay aabbaa oo macnihii farmaajaan dejinay ma kuwii shabeellada hoose isbaarada dhiganayay unba haddana kursiga noo soo fuulaya waa inay isweydiiyaan dadka mayga waa inay himilo ay yeeshaan waa inay hore u socdaan waa inay macnihii dalka maamulkiisii awooddiisu waa in si conjoint iyagoo isku xiran waa inay ka tabaabushaystaan salaamullaahi calaykum studio 6 live aad ugu jirtaa soo dhowo walaalkay haddii aad fikrad qabtidna waa ku siinaynaa insha allah walaalkaasi khadka ayaa ka xun ma arkayse dadka mayga annaga hadda inaan iska xiiqna maan war ma macna daraan u xiiqaynaa waxaan u baahannahay war maxaad soo wadaan farmaajo hadda waa la mucaaraday soomaan farmaajahan hadda CADD-da gubaayay meel walba gubaayay dibadda aan kaga adkaanay oo adduunyada xafiisyada aan ka soo xirxirnay oo ma dad kalaan u shaqaynaynay maayga wuxuu dhaa baroore god way qodaysaa laakiin kuma nacfiso maayow tiradiini iyo dadaalkiini ma saasuu noqonaya war hadhow labadan qolo kuuma roona mid kuu roon ma jiro qof caana kuu shubaayo ma roona oo ma waxaa rabtaa sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan shiikh oo ciidamadii aad ogeyd ilaahay buur ha kaba daadiyey oo ku dhibaatay deegaankaaga
ma inaad hadhowdii macnihii aad dooratid baad doonaysaa, aad ii keentid, mise adigaa dalka liid ka noqonaya hogaaminaya dadka maayga. Sababta aan u qaylinayno, salaamullaahi calaykum, walaalkaas khadkaa ku dhegan, dadka maygaa waxaa loo baahan yahay war farmaajo inaan tuurno keliya, miyaan u socnaa, mise waxaan rabtaan macnihii mar dambe kursigan calanka buluugga Soomaaliyeed inaan la idinku dhibaataynin? Hadday haa tahay, inaad hurudid kuma ahaanin, waa inaad soo taabataa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, ama laanta fulinta ra-iisul wasaarenimada waa inaad soo gudoomiye baarlamaan. Macnihii kii isku dayana macnihii aad tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qabataa, waa in dalka hoggaankiisa adiga aad qabataa, waa in masiirka adiga aad goysaa, waa in liider aad ka noqotaa Soomaaliya. Adigaa iskale, adigaa cashuurta dhiibaya, adigaa difaacaya, adigaa u dhimanaya, adigaa u dhaawacmaya, adigaa u dhididaya. Maayga waxaa loo baahan yahay dadaalada madaxweyne Mukhtar Roobow uu xiran yahay, iyo dadaalada dadka macnihii maayga dal iyo dibad ay wadaan day and night, ay qaylinayaan xididada ay noola soo baxayaan. Ma ahan inaad banaan cidla ku sii daysaan, waxa weeye ma ahan farmaajaan ka qaadnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan saarannay oo beri ka saa dambe magaca dowladnimada ilaahay bay dhaba soo qabsan doona, ma ahan dee. Yoolkeena sidaas waa uu ka fogyahay, waa inuu ka fogaadaa. Salaamullaahi calaykum, life aan si toosa ugu jiraa Roosay, haddii ay la socotay kula socday, haddana waa sheer gareeya. Waxaan rabay inaa arrinkaaga arrin ku dartado. Haye, ku soco. Anoo maanta nimanka cadowga ahaa ee afka duubnaa, anigana aan sheegay tankana ma reexaane amiiradii amiiro bay iyo bakool iyo gado ka howlgalaya. Maanta waxay gacan kulul ku qaadeen dadkii maaymayga ahaa ee toos weyna deganaa. Aad iyo aad. Dadkii waa la laayay, waa la laayay. Dhimashada boqol koray waftay toos weynii agagaarkeeda, laba tuulo waa la gubay. Aadanow, nimanka mareexaane afka duubnaay baana sameeyey. Qorshaha waa qorsho weyn, toos weyna dadkii ka soo hayaamay, ayagoo ilmahooda xambaarsan birdaale ay soo galeen, waxaana loogu hanjabay in birdaale looga daba imaan doono. Aad iyo aad ku soco. Marka walaalow, arrinkaasna waxaa rabaa in laga qayliyo. Sheekadaas waa sheekadii gado uu maxamed siyaad barraxaweyn ooga qaaday. Waa baabi'intii bakaaro gubowgii madax gooyowgii kala cararkii war tuulo la guba siyaad barra ma kuugu dambaysa mise kuugu ma dambayn? Shabaab tuulo guba yaa arkan? Runta maa la isku sheego? Shabaab tuulo guba taariikhda laguma arag annaga ka hor. Aadanow, daraadna barnaamijkaas waan sameeyey. Dhowr iyo konton nin oo mareexaano afku duubaya waxay ka howlgalaan ba iyo bakool iyo gado. Maxamed Siyaad Barre toddobaatameeyadii sideetameeyadii dadka taangi uu ku ceyrsay, bakaaroodii aa la gubay, guryahoodii aa la gubay, xoolahoodii aa la dhacay, gado way ka soo hayaameen, baaya dabada lasoo galeen. Waa saan rabu yiri Siyaad Barre. Maantana baay baa laga soo hayaamayaa, bakoolaa salka lala gelayaa. Taasaa kuu sheegaane. Roosay, hadda macnihii warbaahin ka horeysa iyadoo aysan jirin SMC iyo jugta culus siday soo tabisay in Fadi Yasiin uu ka baxay shir lambar 4 ku yaal 20 technica isagoo wata, haddana CID-da uu tagay 8 daqiiqo kadib CID-dii ay gubatay kaydkii dokumentiyada waraaqaha oo dhan xamar ay ololeysa hadda. Okay, isla markaana lagu qariyay saraakiishii iyo ciidamadii Shabaab ee ku xidhaa CID-da inay sii daayeen Zakariye oo farmaajo ku beel ah Fadi Yasiin iyo tiimkaasi, maxaa kaaga baxay iyo gubitaanka macnihii deegaanada Mayland Shabaab ay gubayaan sida toos weyne iyadoo madaxweyne Mukhtar Roobow uu xiray? Shabaab ma jiro, Shabaab ma jiro, Shabaab ma jiro. Mukhtar Roobow wixii loo afbay kow ka ahayd mishinkan in la fuliyo. War hal amiir Shabaab kuma lihim. Anaa soo tiriya lifekayga waa lala dagaalamay Muqdisho, toos naga soo weeraray facebookayga, xaladiisu waad ogtahay. Wax Shabaab lanaa ma jirtaa bo bay iyo bakool iyo gado niman ma reexa afku duubaya ka howlgalo. Okay, xaqiiqda dhinacna loo raaci kartaas waay gubidan macnihii toos weyne ee Mayland ee la gubay oo Shabaab uu gubay, iyo gubida CID-da caawa la gubay oo macnihii maxaabiista laga soo daysanayo, iyo kulankii madaxda war maxaabiistan baaya loo soo wadaa maydadkan Mayland aa loo soo wadaa. Farmaajo maaliku kursiga ku fariistay wuxuu yiri adeer Siyaad, adeerkay Siyaad Barru yiri afweyne, afweyne wuxuu yiri garbaharay buu maydkiisa ku duugay
oo garbaaray buu maraahan u qabtay yagalo ana waxa balan ku qaado yirina baydhaba soo qabto meedkeega lagu duugo soo afantma bakool arba dadka intii lagu aruuriyo in bakool sarana ogaadeen dhinacaas ka qaato raxwe way u dhamaatay aadanow aadanow raxwe way baabacday ani adigay nafta nagu jirtaa aadanow boqolaal caawa maydadka sasis ku kor sarsaaray toos weyne makaa dhumaysa taariikhda markaas weyne raxweyn uu baabi'inay sida guriyaa loogu gubi jiray sida xoolaha intii laga qaado gabdhaha loo garaacay loo kufsanay caawa toos weyne ka socotaa hal qofoo kaameerad isticmaali kala ma laha shabaabka intuu dadkii ka qabtay uu xoolahoodii furtay waxwalba ka furtay caawa bardaale waxaan ka baryaya war dadka idiin soo hayaamaya videoyo nooga soo duuba jugta culusaa ka qaylinaysa hadda waxaan sugaya halkaas fadhiya waa inaan kaamerooyinkii videoyoaas aa helno waxaa lagu leeyahay hooyo korkeeda dhiigayo ilma xambaarsan 1989kii caawa gobolka bay ay taagan tahay farmaajana inu qabanaya baydhab rabaa in maydkiisa lagu duugo sidii abweyne maydkiisa bakhtigiisa bakhtigiisa garbaaray tabti ugu duugay ayuu rabaa farmaajana inuu bakhtigiisa ugu duugo aadanow magaalada baydhabo oo gobolka bay walaale annaga yiraahdo oday baxaan ka yimid galgaduud salkeeda aadanow raxawe waay dhimatay xabsada waa u dhintay shaati guduud waa u dhintay xasan harimow waa u dhintay cadimar guus waa u dhintay baabuur waa u dhintay sheekh abuukan waa u dhintay ustaad cusmaan waa u dhintay calibaab iyo kalinlo waayar oho waxba taraynina nool iyo calibaaboo keligiis intuu noqday waree soo waxa fahanta maaha inaadeer inaadeer aadanow caawa toos weyne bartiyay taagantahay caawa toos weyne macalin weynehii laysaa waa ka haayaan weliba dhinaca gado lagu yihi shabaabka uu diiday inay waran aadanow maskaxda halkaas ku jirta fiiri rosey su-aal haddaan ku weydiiyo gubitaankan labadan gubitaan ee toos weyne mailand iyo c a d da oo iyaduba macnihii dhul mailand ku taalla ee muqdisho waxaa jirtay in xalay oo dhan villa soomaaliya laysku haystay oo murugay iyo macruul ay isku haysteen ay lahaayeen ilka casihii sheegay fanaaniin shabaab ah oo xataa yidhi agaasimayaal iyo wasiiro ayaan idiin sheegi doonaa maadaama dil uu ku xukuman yahay qaar ka mid ah dowladda waxay dhaheen waa in la dedejiyaa ninkan waayo haddii kale meel xun bay nala gelaysaa annagaybana saamaynaysaa kuwana waxay dhaheen la dili maayo ilaa iyo sirta aan ka dhamaysano maxay ku tusaysaa marka shabaab wax la dhaha ma jiraamaxabiistii c a d da shabaab ma jiro walaalkay shabaab ma jiro aadanow shabaab hadduu jiro raxweynaa noqon lahayd shabaab waa brojecti walaalkay waa sida kacaankii oo kale shabaab haddii uu jiro cid walba xilal sare ka qaban lahayd janaar xil sare ka hay ma aragtay raxweyn amiirka oo uluudata ma aragtay haddana dhulka janaar weynihii raxweyn ee mailand ee nimankan joogaan ay ka howlgalayaan ee dadka ku laynayaan wartuugadii iyo moryaartii ay r r a caydsataa meeshaan iskugu yimid caawa maydadka toos weyne waa iskor saaran yihiin aadanow tabtiisiyaa barayn isu kor saaran yihiin c i d da muqdishona baraadan waxa lagu gubaya waxay tahay wixii uu aruuriyay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud wuxuu meesha ku aruuriyaa la dabar tiraaya bikaaso farmaajo asbuux wuxuu ku yidhi argagixisada adduunka laguma daraa yidhi al-shabaab waa wiilasheenni which is mean in amiiradii oo dhan ay niman reexaan oo ilmaaleeradiisa yihin yaa dadkiisa dab ku shubaya niman dhul usoo qabanaya oo maymayga usoo laynaya oo usoo baabi'inaya oo sida kacaankii libaaxiya ah oo dumarka batariga ku guraya oo afkana u duwayo a shahaadada maaragtay ka been sheegay yaa iska laynaayo waba rag u waraaboobay sidii garbahaaray buu yidhi ayaa baydhab anigana laygu duugaya maraaxaan oo idinkaa leh rosaysoo marka walaala wax ladhaa ma jirto aadaan kaa dhexgalo fursaddan annagoo ka faa'iidaysanayna shabaab macnihii diin bay sheegtaan dadka ku qaldaan laakiin macnihii fanaankii la qabtay ee farmaajo inaad erkiisii ahaa gaarane macnihi waxay tilmaameen ilkacasi wuxuu sheegay in wax walba ay u fasaxan tahay gabadhii korneylada ahayd oo iyaduna macnihii ninkayga inaan social qolaa la ii diri lahay macnihii waxay tilmaamaysay hadal u eg inay tuman karaan loo fudwooday ay kusoo xerogelin karaan ma arkaysee macnihii ay qamriga cabbi karaan macnihii heesi karaan wax walba samayn karaan su-aal marka madaxweyne mukhtaar robow cali abu mansuur haddii shabaab lala diriraayo wiilkiisuu ku waayay isagaaba la diriraayey maxaa mukhtaar robow hadday dhab ka tahay farmaajo iyo qolyihiisii
maxaa mukhtaar robow macnihii loo soo xiray oo shabaab u guntan inuu la diro? Mukhtaar sababta loo soo xiray waxay tahay mukhtaar marka lasoo qabtay ilaa yaada hal sano waay raxaweynna ka dhibaataa ku dhacday war luway sooma ee wixii geelooda la dhacayo hal subax uu maalufiyey ninka aniga magaciisa halkaan aan ka sheegay isug nadiir ninka la dhahay mareexanka amiir nadiir aadanoo amiir nadiir luway geelan samuun xalafinin maalinka mukhtaar la qabtay ilaa maalinka maanta beesha luway meeqa wiilaa ka dhimatay luway gada waa laga saaraa markii dhahay in qaylinayo social media soo galay ood adiga soo galaysay oo ufurow iyo agagaarkeeda maxaa ka socda aan lahayn uu nadiir hoosha ka waday haddana ay toos weyne ku xigto farmaajo mukhtaar wuxuu u afduubay walaalkay mushaarkana uu tool oga goostay ciidanka baydhabo joogay inuu u dhuusamo reeb u geeyey baydhabo inuu isaga isku duugo waayo baktigii afweyne garbahaaray baa lagu yeeshay isagoo caabud aqsalkeeda ku dhashoo shilaabo ka yimid shilaabo baadiyeeda in isagoo ku dhashay soomaymaygumaysan ogolaadin in garbahaaray baktigiisa lagu duugo ninka baabiyee guryaha ku gubay ninka ilaayay ninka cunay haddana farmaajo tiyuu aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay markii dalka laga ceyriyo inuu aadi doono ma aragtay qatar iyo meelahaas markuu soo baktiyo baktigiisa urkiisa maanya fulka lagu duugi doono beerta aabahay cali marguus ee lagu dhex dilay aabahay ee laga dilanayo weliba ale aabahay beerta waa laga difeeyey beertaas inuu isku duugu rabaa ninka la yidhahda farmaajo beertaasna uu qaato wiil mareexaana intaasaa loo socdaa walaalkay baydhabana waa la yeeshay caawa toos weyne gacantooday ku jirtaa waxay ku jirtaa gacantiisa ninaa hadda magaciisa inta kaaga sheegi kara aadan isug waan hayaa nimanka al-shabaabka sheeganaya afka u duwaya kacaanka ah magacyaashooda halkaanan ku haystaa ha 32 nin unbaa iga maqan isug wax yar aadanow wax yar janis yar isii anaa hadda kuu sheeg magaciise rosay ma arkaysa 3 daqiiqo ma ku siiya ma kugu soo celiya diyaarso tartiibtaada adoona stress gelin waakan heere waaba ku jiraaba hadda korkaaga sheegaya waa kuwaana ninka taliyaha zakaawaadka la yiraahdo ee gobolka gedo magaciisu waa amiir waa amiir ku xigeen magaciisu waa nuur koorey waa ninkii beesha luway baabi'iyey ee ciidamada dalkiisa u kaxaystay ee intuu u shabaabeeyey xoolahoodiina dhacay wiilashoodiina baabi'iyey oo caawa keenay inuu furabtu ninka caawa ay u xiran tahay ee gobolka bay uu u xiran yahay ee caawa haysta ee dadka laynaaya ee guryaha ku gubaaya waa kanaa isagana magaciisa waa amiir isagana zakaawaadka bay iyo bukool ka aruuriyo horjooge ciidanna wuu wataa kan amiirka zakaawaadka aruuriya caawa toos weyne xoolihii o dhan ka dareersaday waa kan magaciisa haddaa kuu sheegayaa waa jaamac waa nin mareexana jaamaca la dhahaa waxaana loogu yeeraa nadiir caawa nadiir toos weynuu joogaa raxaweyntiin gabdhahoodiiu garaacayaa wiilashoodii wuu laayey macalin weynihii laysaan waa soo qaxeen bardaalayna soo galeen alaanduulaha ciidanka halkaas joogo magaciisaa kuu sheegaya waa taliya sare wuxuu ka yimid ceel waaq gado myland ayuu ka yimid waa nin howraarsama ah waxaa la dhahaa leenkul waa nin mareexaana waa taliyaha ciidanka ee ma aragtay ee gado joogo siiba ceel waaq laakiin caawa waxaa laysku soo biishubay oo laysla joogaa oo caawa may dadku waran yihiin oo hilbooda la cunaayo waa may waxay joogaan caawa raggaasi toos weyne labadoodaba toos weyne caawa taagan yihin midna xoolihii dareerinaya midna dadkii laynaya oo magaaladii guwaya war fiiri raxaweyn inaysan caaqli lahayn aadanow horta mashabaab baa guryo guba mashabaab baa intuu shacab u yimaado guryo guba mise maxamed siyaa barihi mareexaan baa guryaha guba guri gubista annaga waxaan ku aragnay keliya afweyne iyo reerihiisi 1992 haddaba tii yaa taagay 89 ka soo bilaaw 89 markii adeerkay la dilaayay aadanow mareexan gumaadka 89 raxaweyn ku bilaabay ilaa iyo 90 ilaa 91 ilaa 92 guri la gubo waa shuqulkii afweyne toos weyne caawa way wada gubanaysaa bakaari iyo wixii dhan waa la gubaaya dadkii iyagoo maryahooda wadani gaajaal kule safkii ugu horreeya markuu bardaala soo gaaray biyo na siiya waxaa cuno na siiya dadkii ku hadaaqayaan ninkan amiirka oo nadiir la dhaho
iyo meel kul ninka laba nino mareexaana waxay ballan ku qaadeen waxay aad moodaa iyagii amxaarood inay soo giin bardaale inay soo galaayaanay ballan ku qaadeen taas waa inay bardaale intay isku jiraan aadan oo adiga buwad og caaw hadday bardaale soo galaana baydhabay soo galaayeen kadibna baktiga farmaajo lagugu duugiya annagaa lehbaa ku sugaysa haddaba raaweyn waadaday u dhammaatay raaweyn waadaday u dhammaatay aadan ow aad baad u mahadsan tahay ros marguus ma arkaysa sida weyn ee ma arkaysa weliba aan noola wadaagtay magacyada saraakiisha beesha farmaajo ee caawa toosa ee guray maantay isla markaana macnihii dadka aad ugu akrisay xaqiiqada rosay aad baan kugu mahadnaqaynaa walaashay waxaan rajaynayaa dadka mayga ah meel walbay joogaan in ay gacmaha iska qabsan doonaan fahmi doonaanna waxaan u soo tabinayno in aysan ahayn wax dheeldheela ay yihiin wax dhab ah ay dhabna u qaataan uga ficiltamaan ros waa mahadsanta taasi waxay ahayd ros marguus ayay ahayd ma arkayse oo inala wadaagaysay xaaladda guud ee gubashada c a d-da iyo toos weyne iyo ma arkayse kulankii faad yaasiin safaaradda qadarka qadar markuu ka baxay maantay ama galabta waxaan rabnaa toos weyne sida loo gubay bal inaan fiirino sow ma jeedaan astaanta noocan gubidda noocan dhulka mariland taariikhda soo martay ilaa iyo somalilan jamhuuriyadda walaalahanahay ee barakaysan somalilan waxaa lagu yaqaanaa afweyne iyo beeshiisi cid kale oo sidaan wax u gubtaa waxaa macnihi kaalinta labaad soo gelaya reer galmudug oo iyaguna 96 sidaan guryaha u gubaayey laakiin way kala daran yihiin gubitaanka salbalaar iyo gubitaankii beesha farmaajo midda farmaajo ayaa aad u darnayd marka astaantaana lagu yaqaanaa guryaha iyo xataa daaraha iyo boodadka iyo meel ay dhaafayaan male marka waad aragtaan magaalada toos weyne oo kala kacsanayd oo ganacsiga uu socdaa uu socday oo ma arkaysa macnihii xilligii beeraha la goosanayay oo bash bash iyo barwaaqe la sugayay toos weyne haddaanan qaldanayn waxay ku taallaa gobolka bay ee jamhuuriyadda barakaysan ee mayland lixda gobol ayay ka mid tahay macnihii sidaasaa loo gubay waa itus oo itaabsimaahan waa kaa dadkiina waa la qaxiyey saraakiisha ay sheegtay ros marguus magacyadooda ee beesha farmaajo u dhashay ayaana hogaaminayay sida loo gubay magaaladaas walaalayaal waad aragtaan gaboodfallada socda ee dadka mayga ah annaga horey waxaan ugu sheegnay mayga in la gumaadaayo loogu talagalay dalkan in laga guuriyo c a d-da waxaa la gubay markii faad yaasiin maantay isagoo shir ku jira galabtii ilaa iyo fiidkii uu ku gaaray safaaradda cabdiyar waa kusoo qabanayaa hal daqiiqa 1 minute cabdiyar adaa kusoo qabanaya cabdiyar waa kusoo qabanaya kadib faad yaasiin 8 daqiiqa markaan sheegnay kadib wuxuu tegay c a d-da sida ros ay sheegtay waxay gubayaan kaydadkii dowladihii hore oo dhan wixii ma arkaysa sir ah ee dalka arrinkaasna waxaa weeye safaaradda waxaad u malaysaa inuu ka yimaaday ma arkaysa qadar sakariye iyo faad yaasiin iyo farmaajo iyo qorshe loo dhan yahay waay sidee baa loo gubay marka inaan fiirinaan u baahan nahay c a d-da sidaan ayay u gubatay caawa waan eegi doonaa maxaabiistii shabaabka ahaa si loo sii daayo c a d-da la gubay waxaa lagu qarinayaa marka gubitaanka ilan daraasiin ma shabaab oo marka la sii daynayo way adag tahay waa xarunta dambi baari c a d-da dr cali cabdibaab muuqaalkana maarkaysa s m c baa loo keentay iyo jugta kusoo meesha taagan dowladda u shaqeeya siidayntiisi ayaa macnaha lagu qarinaya kaydkana loo gubay cabdiyaraan soo qabanaynaa kadib haddii allah awoodale uu ka raali noqdo muddo 5 daqiiqa inuu nala hadlaan jecel wixii dowlad la moodaa waa kale hadanaa laga soo baxay safaaradeeda dowlad miyaa lagu tilmaami karaa macni
dowlad miya waxaas ma dowlad baa noo sheegay de Soomaaliye marka sababta anagana loola dagaalsan yahay as a Southern Media Corporation ee teamka jugta culus baa wuxuu yahay inaan hadalada sii dayno war anaga kuwan meesha ay ku dhuusaan aan ogdhanimayo dhuusadooda intaysan dhuusin urta dabadooda ka soo baxda intaysan sanka koodaha uusan urin ayaan anaga ogna waa garanaynaa farmaajo iyo qayro iyo macnihii atabaacdooda oo dhan waxay yihiin oo dhan aan ogna akhasunnaas wax ay yihiin male kuwaas soo ma jeedin waa moriyaan waa maafiya waay luuqad kaloo yaqaanaan ma jirto in la iska qabto maana soomaalida waxaan u sheegaynaa inay iska qabtaan dadkan in ay iska qabtaan haddaysan iska qaban wallaahi shaqaalaha dowladdana way diiwaan geliyeen oo macnihii Faad Yasiin baa diiwaanka gashaday danta la leeyahay waxa weeye sida dokumentiyadan loo gubay ayaa shaqaalaha dowladdana loo layn doonaa marka ay kursiga ka degaan hadday u soo roobi weyso qof walbo ay u arkaan inay ka hor yimaadana saasay u dunida ma aragteen sirdoon shaqaale dowladeed diiwaangelinaya weligiin ma aragteen salaamu alaahi calaykum cabdiyarow salaamu calaykum haa shan daqiiqo ayaan chaanis ku siiyey xaaladdu waa xasaasi CID ayaa gubanaysa sideed daqiiqo kadib markii Faad Yasiin uu ka baxay aan sheegnay qadar safaaradda qadar wuu gubay kaydkii oo dhan la gubay maxaabiistii la sii daynaya maxaa kaaga baxaya ninkii la dagaalami lahaa Mukhtar Robow shabaab ninkii la dagaalami lahaana waxa weeye waa la soo xiray toos weyna waa la gubay haye astaanta gubitaanka noocan toos weyna ayaa ku taqaana horta marka labada qodob markii aan shal saar horta qodobbe toos weyna la gubi xilligii la dagaalama jari faqaysta musmariixaankii iyo dhanbaasba haysadeena yaa may soo bii jireen aadan oo guriya intii dadkalanka gala masgeeda markii la ku dhaca iyo dadkan intii guriya la geliyey iyo dhan dadku dhanba la aruuriyey ciyaal iyo nay lanween kulli guriya la geliyey iyo laga gubi jaray taasi astaan ni cusub ma ah waa tii dadka kiidaan la ka baabiyey masgeedii la ka furday jari waaye farmaajo iyo nay beelis iyo ku dam iyo ardayda gordaan astaantaasi kasay ku soco si fiican marka may baa una umutan baarni markastay wal sheegni wala unu sheegahayna xaqiiqo waa xaqiiqo sheegahayna een hamin igay isigna may buu dadaalahay tan walay jaro runta cadeeyahay tan haddii dadkan hunduraa dadkan hunduraa walay la hunduraa aan la yaabna ma aha mucaarada in muhaafada in arinta ma teegin war may teeginta seer dhulkun dadkan ka difaace lankaasa hebele ay kaas ma teegin ki aad qaatin naqdo gumeysi la xishaqay ibid jeeba la arag jari lanki gumeysi xishaqay u yadayo laakiin shacabki iyo nay umuta i siyaasiyiintu walay baddaldo i daldo ku nahayaan war dadkan walniyaal ma leh lamada dhinna walno haysade ardayda halka hooy wadankan si la ka furdo fadi oo farmaajo ardayda beeris daraad siin sheegni intii ciidan la ka aruuriyay gadi siin sheegni oo may buuqaha ardayda la Eritrea ilo kusheeni lanka wasiirka arrimaha gudaha Eritrea lan mareexaan ee waaye oo waraarsame ee haddii aad ka arbay waraarsame ee okay marka nimankii may buu lan ka sajari boonto mareexaan iyo may buu nagumaado hayaan waa hadii madun marna shaati dawladda haasiinka gabadhe oo dawlad meel maabiyaa loo arag waxay tan magaalada kastiga ku raay dawlad meedan yaalna haanona shaati shabaab aaninka gabadhaan walaal waa hadii lan kan meel ma yaala war dadka dadaw dad may laanow halka hooy hadana shareedis ma aan baahan qoryaal haysatan walkasta haysatan iyo awal bulan haysan yaa ardayd masjidka ka dagaalama jarnay yaa may aan ma jarnay ka dagaalama jarnay geedka geedo ardayd hanbarliyo musmaana caleentiyo sidan ka saas yaa inuu gurina ka dagaalama jarnay loos shoodoos ee abdiyaro oo raali ah ee markaysay gubitaanka noocan waa beesha farmaajo lagu yaqaan iyo salbalar waliba beesha farmaajo ku aantahay sida aad sheegtay CID-da macnii Faad Yasiin galabta oo dhan inuu ku shiro safaaradda Qatar ee ku taala tribuunka agteeda markuu ka baxayna markaan saa u sheegnay 8 daqiiqo kadib CID-da markuu tagay in la gubo oo dokumentiyadii macnii dawladdi ka horeeyay la gubo oo shabaab lagu qariyo gubitaankan macnii la saaro macnii xabsiyada laga sii daayo maxay ku tusaysaa ma sadhi kartaa madaxweyne Mukhtar Robow Cali ama Mansuur iyo dadka la raba in la dilo xataa macnii bloomi kadan oo kale waa lagu qarin karaa marka sidaan ay tahay inta la dilaan leeyahay meesha wala soo weerar Faad Yasiin may buu haddee in cadeemo in aad biryaal ka horbaahan deertii in cadeemaha iyo in waraaqadahaas inuu aruuriyay meel us jeesidi ardayda la ka gub taasna jadwal ha socdi waay wala hadal ay uu kulay bilaawdi meel jadwal ha socdi waay jadwalku saa socdo intan hadduu ka gubay usii ku dambooyay usii ka guuleysidi waay
مختارنا ما يبوها بدجي ما يبوها حلتبان هذا مس شعب هذا ما يبوها ولكو قابي ما نملكو هذا هاي ما يبوها هدي صلاح هتم قالوا فوضى هتك بالله وتي ليه هتم أسين ساس أقل إني لك دليل يأس إلهي والدليل كور لكن تعسها مين يجلس كده يا ما يبوا سرتي وفشل انتي انتي ما إسلا قضب كاسي أنا وكل حجرنا أيام دويد مركي ماركي سجوري اللي جاب بدلا أي ولا قيلي مدحوين مختربو ماركي سحلبانو وحي نوشيغن وغور حلبان إدريس عبد التختار أو لوي قنطانو إن أي شر قبانا يان هوتيل حنيفة إلا ده هروس إن أي كل ما يان لكن كلن كي وحبا كما صبحين إلا يهد مال ميدي إكاد لين مالي حلبان نادي ما يان لكن وحا نقوم مقالة إدريس عبد التختار كارسا ميس شاك كآتو وحي دونتا كآتو إن إدريس عبد التختار قرقيس اللوغو تغي أو شيخ آدم محمد نور شيخ آدم مذوبي أو جميع لبعض آرا رأها يو حلمان محمد حسين أفرالي أفكنتال إن أي جوريس أقول تجين أي معني جعنت أقول قادين أي دهين وريا أديك هبيني مالين محام مختار روبو كدبر دقي محام مختار أفرال لا تنسى عدول لا ذاي وضد كنا أقول دريسا كأمس يدريس يسوع الفيري أو معني هذا المذوبي هذا فياجرو يو ماركيس أفكنتال أي فيرين وغوريس اي كوسو غراعين انو لايف سو غلي او معني او بربرر سنوات ارغتي ما حد كدي لاي ادد مايكو اري ادريس ولي فداو سوبيو لكن حتى ولا ما حكميان كارسو سش كو هاتو مس ولي فداس كو هاتو سي معناها معقول او ماي بو حدد ما اي ان هذا لي قف كمرن قلد ما كور مرنا ماي بو ادريس خلد مي والبد ما سوبي اوكسن لكن حتى ساتو سك هذا لي كسحني نمنك كلين ادنو ماي بو أفكنتال كوميد أي سندير ما تفتين كوميد أي أفكنتال كوميد أي أدن مدو كوميد أي نمن كاسي نمن كمالان غوبا هايا أو بس بارش كقال ذي أو حل ديوانا ذي نفتر جو شالتلا هايا نمن كاسوا هاي إلا إني لوس كوكابا ميل ألا ميل يو كوان سري يو لك ديل فدي عارس يو لن ديل هانو رين حتى مال إركور هانا سهانو رين حتى مال إركور وايو سندير ما تفتين هلغي ونار ريل هايني oo iyo wiil bogob bokol may buu oo duulan markaas oo ka qaadan may buu san dheer nimankii may buu salbalaar kale jari hadii kale sargaal oo may buu sargaal ay ku tirsanahay markii dambeyn oo san dheer meel uu saas ka dhiibi aragta hatta dadka kale waa has dhiibeena ma aragna san dheer may buu jufu ahaan jufudi usuma da san dheer inta ardayn ha weerar oo salbalaar nimaha ku weerar inay xasuuq geel iyo anay walaal iyo hantidii in la wareego yahay san dheer may buu iyo anay afkintaal ii eedan midow may buu nimanka xil dhibaane shal gado hay oo mar walba umutun liido hay way kalsay si fiican ugu dambeyntii marka gubitaanka toos weynay mailand gubitaanka CID da iyo faad yasiin oo safaaradda ka soo baxay magrib macaawa isla markiina la gubay iyo dawladda oo xalay oo dhan ka shiraysay ilka caslama dilaayo iyo waa in la dadajiyaa hadii kale anaguna sheeg sheegay wasiiradeena oo shabaabka maxaa soo dhan marka maxaa macni ku tusaysa maxaana ugu dardaarmaysa dadka mailand guud ahaantood mucaarad ha noqdaan mucaafid ha noqdaan karasaa ugu horreeya horta walaalow dowladda farmaajo yaa naftiis shabaab ah fad yaasin ah shabaab ah fad maashin waa ugu dadka farmaajo naftiis shabaab waay may buu walaal hadda la gubina cadeemihii iyo naftir joogta maayska ka dhisna macnaha een ilka asbuul dilay arantii la baareed dad raaw ii dad oo aragtay mayna baara oo ni fashilmaan raaw okay marka dawladdiina hadda shabaab madaxdi wasiiradi kala barbi shabaab way hadii ma meel cadeentii lagu daba seeda hadda iyo macal madaxweyne iyo wasiir kulli walaal hirime horta qodobadaas walaal may buu CID la gubi oo waraaqad cadeemaas la gubina si wal cadeen ee badan kala kulanay iyo ona saas sirti oo ka qarsantu way dawlad meelama ku aragahay inuu may buu dad shabaab ee nuskooy iyo onay dad oo waalan aniskooy ya ehana taas taasu waanada reedow reedow karasaay u hoggaaminaya aasiinay ismaxayta kenyo hadda jooga kenyo waxaa jooga niman ka soo horjeeda tiimka reedow reedow oo amniga cadaalad ku abtirsada iyo soomaali kale oo may ah oo madaxweyne uu yahay taageersan waanada aasiinaysta waa maxay meesha waxaa imaanaya imaaraadka rag taageersan deni iyo waxaa la sugayaa axmed madoobe shariif xasan baa imaan doona dhammaan farmaajo way ka soo horjeedaan marka talada aasiinaysid maxay tahay maarkaysa ninka la yidhaahdo cabdicasiis xasan maxamed lafta garan karasaay maxay tahay talada aasiinaysid jaanis macnihi maadaama qaadanaya
عبد العزيز لفت جران كرساي ماي طلع سياي ورتمر قرة ام ولي ولي ديان هديان ماي بوه عانو ماي بو هذا ماي لا رجع بقى وشيلين حتى ماي جبنا أو إني ورت فرماج هي أني قاير وسيب ماي أبى أقوله هاي نسدي وس معناها وسيل فون كقاعدة فلان وسويش أخضر كقوي أوكي نقطوي حتى ما دم ماي سو بيكور إني وس دجاي ورت نمن كاسين وس حرير كنجرة بتاتم بحرير كقو وس إنجرة قلك قوات حرير كمركز إنجرة and إني لهلي هليان يو أبني عدالة وس اللي فرد هذا هليس مع لهليو قان للدير كدبنا عبد عالم كيو أنا يارد دول ذي حتى دنيا هاي إني ما مل قولي دي ذي معنا and جرب سيان أو ولاهم دول تكشاج تقول ذي ملف دي كوكو بدم فضها للشير ساسي لكن ما تظهر ما يبغى إني ورد أبني عدالة ما يلاقي يوم كدوبن للشيران أرض عالم كنقطوي نقطوي دولدو إمارات كنقطوي دولدو عربت نقطوي مركزي يو عدود يو اسكدوبن عبد العزيز إني دات كساس كل هلي قدام بنا ما يبغى أبني عدالة يوني عبد العزيز هو بتاس لكل مختار هو لاك ليش هذا فري قدام كم دكورة هاي فري همين إمارة حتى قريال كان لقوا إبران لكوبسوا وهاي وا عبد العزيز تاس يا أرض بنا وهذه تاس وير ما يبغى كي معارض أي كي كلا ولا معارض لكي ودن كان بسنوي لي واي ما هو عبد العزيز وشخص عندي معارض مكيني خلاص كي شال يملك دي بابا يملك دي إنت بعت دي أولي دلهم كجراؤنا دبكم يسوع بن الله هاي فرماجي غير ما من جراؤني يوم بنو ويلي عبد العزيز ولا كان ولا ولا هذيك سدي ور شال نتين شاغني ورق اوف ذا ووب ذا بديل فلق نغت ugu dambeyntii daqiiqada barahoobkii dadka ayaa buuxa adoo noo soo koobay sarkaalkeena abdi yarow erayga ugu dambey markaa waxa soo qabanaya maay ha koobay yar deed abdi asiis dagaalno jeeli heli isbiile nagti shacabka maylan kulli jeeli heli hal meel laan kubada jeesada cadawka sidii dhibaatooyinka markan hatan yahay habsatay may buulana isku kii fadhi gabagabey walaalkay aad baad u mahsantahay kaasi waxa waa abdi yare sarkaal arare oo inoo waramayay aad baan u amaanaynaa mudane abdi yare waxa soo galay macnihii sarkaal sare oo arare u qabilsanaa arrimaha dibadda ninkii ugu sareeyay general shaati guduud gacantiisa midigta ahaa mudane ibraahin adna soo dhawow sideed u aragtaa ma arkaysay toos weyn oo la gubay gubitaanka noocan iyad ku taqaanaan siyaad bare beelihiisi sida caamka ah سرقال كده وحش يجا لجو يقان سرقيشي ماشة جبتي هو جاميني سوى الله شعري CID ده وين جبتي قدر مركو كم صوب هاي سفارة ده نكرة فاد ياسين دوكيمنتي ده نحن الجبال اللي ليه هاي دب كاسي وحلو قرية عوا سرقيل شباب أو حبسية ده لجس يدايي أركتي ده مرك هذا سو كوبعي والله وما سنت هرتوا إن سلام يا دمان Salaam alaykum. انقدر انفع سرت يدد انفع اسم ميل ولا يالا ولا قورين ولا كسايم هاين ولا عداله ده ملك قورنا مهم ما مدون هدي غودان قشن غودي يو اسكو مدلغا صح انا قدام بمنو اهي كي قريو انا ورقداسي ها قشن غودي ليو انا سوال والله وقالنا لكن ما حد يستشير ما ماشي معني لا سو سارنايو ادودي مساكين بوسكودا لو بوخيناي غاري غعل ياشا يو كو تا كا ور دولتي لا داهي شباب لا ديريسا يدي يا شباب كي سي ديريسي انت ميل غبت اند دولت ارد دولت تند تو شباب لا دغال ما سمعه
مليا كويرتي مجرتة فيري هقامدي سر دولت ولا إنك سرعت هيدوج مهم ك ما رديها تلا فيري دولت دورت ولا نمبر لسكره لكن حكومة لين كمين سنة قايبت سردونك أو يلي شغال الشباب ما ده حنعه لما هذا لنا هم يلي فريدة الشباب وياي كذا إنك ما نجر كذا سردونك أبو فلنت وعلى الشباب دولة الفدرال ها الشباب الشباب وياي حتى ولي لهاينا لانكي عند الكاسر لهاي وزير مجرى لهاي ان اوتوماتيكالي وزير كوهيغان اللي كتو قدفة دي شلي حمر اولا محبض وارجي اللي كدوي خطر قالي اني كاسبي ييوك وانا وزير كوهيغان واي فيري ماركون ايو لانكي ايو كوميدا نشيغا ام الدلايان ام اني سرورو وزير كجا معني الشباب وايل كعص الشباب وكتير سيء ويريش شلوا بلوير رجال سيء يبوب سيان معني ها واي ها ها ولانك وزير كجا هاي ميله همري ميله ما نفاي حافظ داسي دولة ما ملاس الباب كله قلاي حافظ يا دولة إذا مدي حافظ ده حافظ ده كده باورك اللي كده وين حافظ ده هاي لان في نقوشي ولو هم بلد دات ديجلي مرف لين خاصة مرفي أسليو دات هيوين دكان من لغوي لي أما شباب لي غوي أما قبيل ميل لي دكان لي غوي لان كيو من كا غوي من جي لي غوي جواب ملا أنا مقابا إني تعرف أنا من كنو غوي كان وايل أربيلي ودكان جين هل سيدا دفعلك شباب سيمبلي سيمبل يا جواب تتاسو بلت هدي قوبدة عم لان لكو ديلة فيري دادنا ما كدام على يان دقال لقالي مانا مالك وايا وقوو جي درتي عذي دادنا ما لايكين شاناس بلت كاسي فيري حتى بلت كأذفوق دي بوليس ملا نعم اون نبت قليدة إيالي ايو انسور نو شرع اوغن لك حد غدوب ما واس مال ويله كورسد كيراو كغنا هايو كيراو مجرو نعم وسير اتاك سدو واخا قال سلنت ها وادي هذا بلد هذا دغد بلد كا امني اني ادم ولد تلقوف له نعم قال هغد به مورن ما اود راو هدا غير ورابا كو امه ولا بلد ك توسفين غوغو جيريم بيدو هو بيدن لاين بدول قوي تذكره ونك اسك دوم نادان ايدن سوب سدان ميلي دغين الى سدان خانتي ديو ابلانتيو يولاديو الى سدان يوم مسؤوليه سان دولت مسار ما لا الى هي ادكي واجب ولي هدي هذا مسؤوليه بس غددو تن دوم فرايت اوكي اقرب بنمتون جن مقالس سؤال ابسيس تكون ني للدفاع ابسيس لفت جرين ماركيس كرساي كيو جوغا هدا ماركيس ماشو معني ماشنا معارضه جوغا بدن او اسا كسور جيدا ماركا معني ما دام دلكي لو سو دولي مدحوين مختار روبون او خيري هي ما خا كولا تلين لهي اساغ نفسدي سي فيلم او سو دولي وحان اركا اساغو دحاي عيدمدان قيبت الاحدامات واكو او غليتا ددكاي دحان اسبارستان بقولكي بسديتن دباتودا بدن isagoo leh oo ciidamada shabeelada hoose uu ka hadlay ilaa iyo qaybta xidmad ayaan arkaynay dhibaatooyinka nafsadiisu u dareensan yahay baan dhigi karaa marka isyeeliyeel xagga marka la iska dhigo dadkan si loo badbaadiyo ninkan xaaraan uu ku yimaaday iswaydiin male wada qaldan uu ku yimaaday laakiin wayba ahaatay madaxweyne muqtar robo in la soo daayo oo dheec loo wada jeesto oo macnihii dadka iyo dalka iyo diinta la badbaadiyo tala maxaad ku siin lahayd ولا يرتدي أسر مامو قبلنا لكن ما قاعد يلاقيه مامو قبلنا مسؤول قوي ما أسر دولة دي ودنكم حكومة سين
gobolka kiijee mas'uuliyadda ku saaran dadsey waa inaynu sumiday walaalay xuquuq iyo leenna ka dadaala intii walkaas aasoona la talada caaradka in la heliyo muhiim ah dadka isgala koraan afkaar walka shalgadiisinaada koran laakiin inaysu la heliyo usul ku fada kan gogola dhaka anseeda hadhawaaye walan sheeg meelun farmaajo hoosu sheeni sheeni lay maahena haddee aada hoba meelik sheena adi maamulka la koofade isbitaal mee meeli la sheeni maamul waay isbitaal hoba la sheena adi madaasa inay laka daaweeyan baan dagda laakiin maamul haddii laga sheena inaan dal ina langa lankin laga lankin meelik sheeni inaad wal ku sugdume ولا اني قبضتو او دنبينتي دكا اني سيان بتو قبول كاسدو قبول دكا او دنبينتي مدانا إبراهيم ما اكي سيد دكا مايقا او سيدان هادا توس وينا اي قريو دا لو قباي هادا كومنتي عبدالله إساق وحولي يهي ما اكي سيد وربينتا اسكاد دايا شباب ما اها وقبيل وحا وحا قباي وحولي باشا فرماجا وايو افعاد وكو سوقري ماشان ادنا دا وحا شاكتاي ورقفكي قريقاقي قباي guri la gubay guri la gubay buu baxa marka maxaad kula talinaysa dadka mayga ah ugu dambeyntii hal daqiiqo adoo fiiri eedan wali waan fiiri siti adu manka kiika lanki gubi maykin gijara dowladda federaalka haatoy al-shabaab haatoy qabiilku meedha degan haatoy lanki ko gubi ku gubmijay this simple hadii aad mashquul hadii aad mashquul qabiilku intahay dowladda hay hormanjeed lanki walko halay libe lanki gemi mamuk os lanki gemi fiiri talking dare ado orale en dadki fiun digli mushaag reer sod west meedon deg en welo ku hadraw an wali jeela fiiri en adar wa ay dolan ko dekay aragay mudon fiistay ilan ko ntis galana hanon bugdoy madil bugdoy an eeda en bugdoy lakin sonan ay aragase yeri ay tan wal mataras lanki walki do wal ka doy waliba ay tintahal yaraayo rasma lanka dhibaatada kijeeyi revenge lete ku aarsoy walaay adil ha walaay adil kiin dhimi ini dadanbinti diinta sheegas wal dhibay maka jaraan firi ama sharci jara wadankun oo aada iska hadlaaya soo maxkamadii walaay leh niwtan kale wali fadaa ahayn dadkun nairobi in iska seedin horta wali faylaya siyaasada dad odrosow inay dadka la hadaan lafta garan maamul goboleed waa in maamul goboleed ko la goobsado maamul goboleedida madiyada ka jirta lantayta laho south west ku kooyliya meel fidiyo wal saxiya ah laakiin madaxweyne farmaajii khayr hubad la jirta lan ko la jaree leete madaxweynihii ay idis roogi leete taaluug leete mushiriya naam maanaaji ad meel title makliidi wal masaxiya kort markuun haddii deni iyo nay axmed madoobe iyo hebelowko kale iyo meel ahaayki hiiraan roogi iyo ismeelo roogan ini hanas la shaqaysado usu muhiim ah barke maamul goboleed waa isu ma aha madaxweyne wadanka ma aha wasiir ma aha wasiir kuyoga madan dadkaasi maamul goboleedada ah hadda dowladda daraawsiin onona daraawsiin dowladda goboleed madun aan wali kala taleefaday inkasto walaan public leen ku sheego korna haligan uu meel ku sheegay in opportunity jar aan kiin sheegi oo dadka kala ku faa'iideysan haati wuli diyaar li leey in is meel soo dhiga in is furo dhigin sida walaay siyaasad ah and that chain garantis mid ka qobsada and ummata caalamka ee walaay isku siyaasad ah naga rekordtaan garanti bidee ka qobsata saasa fayna tita nakala tan feu muhiim walaan ah ani u seeran kala la edwalba wala jabta eenan daraawish boolis dadka ki jo wardiya bayna way dadka kan action sax hata hata fi rito swini lengay liya laakin ila bu alisa ko degin may dadka hata la sheegahay leesan ila bu alisa ko degin tamalin ni bu alisa ko degin ko korkis ma yafga madung lanki hadda bahadari u taswin hoblin oo aada u hadii waas walaay ku jari sahayn wali fayle ma doon fiiri wad waraaga difaaci
سيدي هذاك الدفاع على سنة هذا كونفرنس باتي مين اللي كيشي شيء ما شانتا كوريا بس ما دي هذا يقول لك دل والدل أما أوبا دل والزايد كي نغنى دي اسكو دي دي اللي مرف هورا نقابا نقول نقابا لما دو بداتيو دقيني ميلي دكتو دون هن روراين دقيني ورفيري قال مدو قال اسكتا ما يا هاي او كاقو جيناتا كوري اي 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 ولل يا انتهى لما مقوسيا ما قال ذكرت ميلي لسلي اي ادين كاساس ايدن والاسلام هيك نولا ذكره بالله برادي لما قوي بداتيو دقين ايتي ما دون هون بالدفاع او ايتي لانكم او اونك الدليميك آلاس وابا إلهي توغا أنت سنسكوي أكون ولفا إلهي ها لانك ملاحي سكافا إنوس إلاشة سمهيم كأتا هدا بوشة سنك ويرني نسيدي 92 غيام بوشة لنغيري أمريكانا وكويا نوريبا مدى ولعام أدو ميلي كيلي دكن قبيل الهاتة وان قبيل بطنع أتين فيهونو إيال سوكا هدار أرو ردونا تاك الدفاع أكو الشباب ولعام لأرهون والجرمه ايه لان ويل هاني سلفوغ رير جيم هانسا مديو فداين والكوي دي سدان اتفي وانت رام بورو لاسك جران لرا بورا كل كل واو يو يلقو يو والبولا هشيدي يو نسكو شيدي ايه اسكو دفاع ايه بازي كلاين ولا كلاين اون ايه مذي تيتان ميتا ببركن نكديدين واي قل مذيب نينيان قاده ون أفرت كوني أسياب دقينيا أنتم ما كوريك هذا اللي أنتم كدفاعته تيتي كل شعبك نفتيه مش دفاع أنا واي وراهم إذن الشباب أو كون أمي الدقين مجرى غبير كان كير إرهيو كون كوريكو بذنغري إني سكبور يا موي فرنتون النسيا الشباب دين نمشي الناس ما إنتي يونين كوين دكسي دفوري أردي وران لدكا أردي دكسي مكابان مساجد مكابان قولي لشوران درد دلاي جبهد واي مركم جبهد من باهن يجاد أو جبهد من باهن تدقين إيمان في الليل كسوب يمين جبهد كلامك نولا ذكرت حقيقة مركم إذن كسلامة ولو ها داد كولي يو اسوى عليهم وراهم فيد النس كناك داد يو يريد النس كناك داد أدير أدو مهسان يكاسي وحاوها ماركيس دكتر إبراهيم oo aha ama isla markaasna macnihi ahba ee sarkaalkii ugu sareeyay ee ururka xaqudirka jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland Mujahid Ibrahim RRA waan salaamayna sida macnihi xikmadaysan ereyo fara badan baan dareemayaa oo siyaasadeysan carabkiisi uusan rabin inuu banaanka soo dhiga hadda laakiin uu ka fursan la yahay bal dadkiisi inuu wax u sheego waxa weeye waa raggii dhiil galay soo dagaalamay isla markaana macnihi salbalaar markay ku soo duushay 4 sano la dagaalamay waa dadkii macnihi Cabdalla Deero erga u hoggaaminayay 70 xubnood ah macnihi Suudaan intuu u tolay Nairobi ee macnihi carta u diray madaxweynaha markaasi shaati guduud uu noqon lahaa sida macnihi warka uu nagu soo gaaray Mainland laakiin Cabdalla Deero baa inta la soo jiitay la u naxariistay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka macnihi la saaray ama xogeyihii hore ee RRA laakiin markii dambe isagana uu fahmay Cabdi Qasin markii ay istagaaleen waati uu yiri warbeerahan iyo guriyeen ay nagu haystaan nimankan macnihi Cabdalla Deero waati bay dhaba markii dambe dastuurka daraadeed loo dilay isaguna markuu fahmay qadadooda iyo khiyaanadooda Faadumo Ibrahim ayaan jecelahay inaan soo qabto oo markaysa ka tirsan tiimka jubta culus iyaduna macnihi gubashada CID-da iyo gubida macnihi magaalada Toosweyne ee shidan ee gubeen beesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo huwan magaca Al-Shabaab ayaanu markaysay macnihi soo dhaweynayna inay ka hadasho Faadumo Ibrahim mise Faadumo hadii aad joogtid waa ku soo qabanay salaamullaahi calaykum Faadumo calaykum salaam walaalkay aadan ka salaamay dooga dhan oo ku dheegay ana waana oo program kulaaba oo hor jari bananaanka jari oo ku make staff ni program CID-da Faad Yasiin markuu safaaradda macnihi qadar ka soo baxay 8 daqiiqo dib waa la gubay shabaab aan macnihi laga soo saaranay dawladda shabaab aan la diray tirin haa shabaab keen way sii deynaysa toos weyn waa la gubay beesha farmaajo gubtay aragtidaada wallahi billahi tallaahina ee wala rayn sagara waba ka qaaday galbumadii la sheegay samaahina
dooda isii masandilli labaatii afar saac unuuna dhii kara meeluunii kadii dad mahayna tolmahayna marayxaan geeka ka aarsada korna haddii unu kana daqiiqada ka aarsada korna mana teedana lungubo korna fahad yaasiin uso oo al-shabaab goorrahan qorti geero kharkan saarini lankaa badbaaday mukhtaar roowonti ay meel kasti lagoogi kasaayte marka kun sagaal boqol sagaashan iyo koodi iyo dibliniinkanakay hadda oo gurigugubowyona wayn hanay bilaaway reewankaaway shalay madaxweynishooyo oo doordeen fiiriyaaya yaan maad madaxweyne oo gacan ku rimise sagaalisiyad inay iska racsanayna yaan marmeelnamiin fadhiisi una mukhtaar roo qabiil manka doodahayna ana shaqsi ahaantay cadow ina adeerkay waa cabdicasiis lafta gareen waay laakiin maya ma ka racna ina adeernamo ma ka rahaw mana ka taageero mabdaca sagaalisiyad digili marfla kamid oo weyn sheekh mukhtaar roo waay kaasana garab suruna kaasana taageersana kasayte marka walin sheegay dad ulu ku dhanay oo mailand e walin sheegay inio ku dhiidhiyaan walaaluna mi suubiyahay walishalayna mi suubi boorsimiinta lahaayeen oo haddana oo nanii suubiyahay haanas ihaano ku daran dadkan dadka haw ma ee dad shaqaysado ma ee mana ku shaqaysanay waay wadankan una iska leh una xukumadaana ima xukumadaa samsan xukumaana wali isaga dima leeyali lay reewo mukhtaar roowna wali lanqafaladay baa i bakool iyo dhulkan ay nabadgelyo ka dhiinay macnaha mukhtaar roo haddii madaxweyne la ka dhiko may iyoray mayl araayi may iyoray mayl araayis anti la hal maalo oo mukhtaar roo jeel dhulsho nabada ka dhiyaas mayl araayis dowlad weynta qani ceeba waas u dhawal qabadna ma fadaan mukhtaar roo hayno qabaday nabad ay dhiina guryaal dhisanay noolanay waay kasayte kaka bay dawshan shankii bay dawshan kiiro ma tirmay baakor shankiilo mitir baydhow ma imbaakor kasayte walaaqay sayti dhan wala mukhtaar oo lanqanabi meelan qobaday meelan geli dooraha meelan geeridi way buwaaye raxaween aynay dhigowna aynay aqli ognay war marayxaan geeki siyaad baro wadankun ka taliyahay raxaween salay ortalanka kasurinay war dadkan aan fikiraana oo aragtay oon hayna way kaleyna dowladda haka jarna shana gerad mukhtaar oo markii lee oo jirin tabcaaho leere una kahaayna shirahayna waak shirkiyooday wali hakubahi waak waak eenu walaake ta wali shirki hakubahi oo usi sheegay idris abdi taktar raxaweel maen waa nin dir ah luwaaye ahaa leey waa nin gacan ku rimis ah oo beenga digili mafluman dhalan idris abdi taktar run haddeeda fadaas waa nin dir ah baydhawi ka dhaldii meelo iska la dhaalayna iska saar kasayte yalay beenta been waay mukhtaar roowo xaaladii siduu guriga sida eka jar meel kala jaymi sida weelna inta waliyo qabadeen oon hadda waliyo qabadeen waa mukhtaar wa hadiyay waa been waay boola tus raxaweyntan ana hadal kastoo laari meeloo siduu ana hadal ka qanacena walaaga sayti dadkool magoratada ee yalan sheege marka wali lahaa dadka reewanka indhaladii asaliga digil iyo marafle eh ka heen dadkan oo raacay dowladan ka jiraan moobanimo talaayan sagaalisiya digili marfumay marayxaan iyonay hawiyey maadamay su-aal haddaan ku weydiiyo dadka qaarkiis weli macnihi mayga maskaxdooda ma korin qabiilaa ku jira dad baa waxay u qaadanayaan macnihi cabdicasiis lafta gareen in qabiil loo bursanayo laakiin annaga macnihi ka saxaafad ahaan jugta iyo s m c waxaan u bursanaynaa mayga duulaanka lagu soo qaaday macnihi qof annaga macnihi walaalkeenna intana loo soo maro oo meeshana loo saaro na lagu baabiyaan diidanna marka maxaad ka dhiilahay dadka cabdicasiis lafta gareen qabiil ahaan in loo diidan yahay u haysta dad oo walmagorata eo wiliwili aqdisha on korna oo jaahil ee oo reer baadi ee u dadka saasan aragow wa dadka ko fasta dadka oo la dhaladii cabdicasiis lafta gareen jufuda iska e iyo aha idhareyn ee idmoole e berdhuro e yala aha marka mana taageero qabiilnima ka taageerahayn qabiilnimana mahanka ka horjeedna
walaa aragtidaana ee wadanku lankii walaan qabado oo walaan taraws nabadgelyo kiga wadankaani hasliyo oo muqtar roobo way saasa una macnaha muqtar ya muqtar roobo ku fadaani ma in abdacsiisna shakhsi ahaan qabiil ahaan ma korjeed walaa ma halayn la qowlaa kale ee laakiin usinaani leexsidi asaayta dadka oo mugaratada ee dadka oo mugaratada ee way leeyahay abdacsiis qabiil al kanacahay antu wurtsaga reerna nin magalo fadhtuuni toroboro dadkii walay gulaay gugulaayo dadka oo hada saas guguro kasaayte abdacsiis ina adeerkanu walaalkanu maana siyaasada ku gorjeen qabiil ahaan ma ku gorjeen oo abdacsiis lafta gare hadda hadii oo kursi xilkus kus wareeji walaalkanu kasaayte marka dadka oo wal magorotada oo aaminsan in abdacsiis lafta gare qabiil leh ku gorjeen abdacsiis qabiil ma ku gorjeen waa sida xaq darada oo baadalka isku kooy yaanka dhirfarno oo muqtar rawo oo sigeeg xadii koro oo usun doodo kor kursiga xafdiyo oo muqtar rawo ma yiri sabab meero ma hadlo walaa qasu walaa ku kor koysan marka sagaal isiyadka munduraayo oo ay digni mirflagan jiye geedka kaga maangaabiyaal etin ka ha geedka gobol haseen ka bilaabi galo la siin laga diye laana aadano aad badu ma santay waa ku maadnaqayna faadumo waay saas oo kale walaalkay salaam insha Allah salaamullah taasi waxay ahayd Faadima Ibrahim oo ka tirsan tiimka jugta culus sida aad macnihi codkeeda ka dhageysateen Faadumo waxay ka tirsan tahay tiimka jugta culus Faadima Ibrahim meeshaan gole qabiil u furayay maahan waa gole u furayay jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland iyo Soomaalida dulman oo dhan dulmiga diideysa Soomaali kasto la dulmiyaa loogu dooda meeshaan ay ugu horeeyaan maylan oo todobadeeda gobol lagu haysto oo dadka soo dajisay sidoo kale qoomiyadda reer xamarka oo guriyeeda lagu haysto oo daraad u dambeysay guriga safaaradda Itoobiya ku dhagan wixii xabada dhacay Ilaahay og yahay macnihi la isku haystay reer xamar qoomiyad dhan oo macnihi lagu maadaayo sidoo kale qoomiyadda jareer weyne oo iyadu farsamada iyo xooga dalka ah macnihi iyaduna macnihi la iska dulminaa la iska dilaayo iyo xataa madhibaanka gabooyaha dhihin muusadhiri anaaska tumaalka iyo beelaha kale ee xataa kuwa waaweyn ka tirsan ee laakiin kuwa waxaa jira iyagana la sii dhibaateeyo intaas oo dhan iyo inta dulman oo dhan bay u doodaysaa Southern Media marka Faadumo waxay sheegtay annaga Abdacsiis qabiil ugama soo horjeedno qof allaaliye qofkii hadalkeeda waxaan ka fahmay oo Mainland dantiisu ay ku jirto labadan macnihii beelood oo halka oday u dhalay ee la yiraahdo 798 ilaa kuwana waxay dhayn 98 kuwan macnihii kuwana waxay dhayn 714 798 qoomiyadan mayga ah 44 qabiil ka kooban oo dulman qof allah baan anagu macnihii taageerayna miskaxna way kordhay marka dadka maangaabiyada ah aaminsan abdacsiis lafta gareen reerooda ama jufadiisa oo dhan inay taageersan tahay oo dulmiga ay ku taageersan tahayna waxa weeye fariin ku filan Faadumo ayaa macnaheedu u noqotay Xaliima Jeelani ayaan isku dayayaa inaan markaysay soo qabto hadii ay joogto waan ka soo qabtay dhankaas iyo WhatsApp-ka walaashay qali ah inaan markaysay soo dhaweyno ayaan rajaynayaa Xaliima Jeelani hadii ay joogto soo qabanayna iyadana 2 daqiiqo gubitaanka ee markaysay CID-da ay gubeen nambar iyo naxdin caawa Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام وعليكم السلام ماي استاذ هذا وري دمان انت كحرم صوت الميديا كوبريشن سلام الله ما شاء الله حليم سودو سلامت واكا قادني ارقتيداده معنيه فاد ياسين قدر وكبحي ارقتيداده ولا غبي ياسين دخ كديب سي اي دي دي محابيستي شباب كلاسيدا ايتوس وين باش فرماجا غبتي او مغعى شباب وتا شباب كي لا ديري راي نكي لا ديري لا مدحوين مختار روبو وها ولا سو شير قولي ما حا كا بحي ماشاس haddii ma shabaab u jeeda balaan la dagay waay madaxweyne muqtar roob waxa fidula waxa loo xirab waxay ahayd hawshaana la rabay in la qabsado dadkii imaaday oo macnaha oo hawshaas la wadayo wada saxiixayna waa u jeeda ilaa ay hadda ay meermeerinayaan oo waxana aanan laga qabaneynin xiritaankiisii oo qofka hadlaya aanan jirin oo mar walba anaga uu aan u taagno aan hadlayno ayagana maalo bashir uu sameeyaan waxba aysan qabaneynin ma fahantay marka waxaan balaan la dagay waay digli mir faalo soo jeestay laakin ayaga la rabaa inay gacmaha inta isqabsadaan ay dadaalaan aniga horta waxaan aad u jeclaaday maalinka saalay soo wacay walaweyn
walla weyna laga soo wacay shalay iimaantay rooyin maalin walba waa la soo weerar hadii loo soo weerar lahaa qabiilka iyo hadii loo soo weerar lahaaba al-shabaab ay soo weerar lahaayeen wallahi dhalinyar yar yaro kan ugu yar 15 jira qoryahooday haystaan way la dagaalamaan way la dagaalamaan way buriyaan xuduudka nooma soo dhaafi karaan gubitaanka aad sheegaysido ay wadaan ayagana halkaas ay ka wadaan ay rabaan inay gudaan ay beerahooda qaataan wallahi maalin kasta leeli soo socotiya dagaal xoog leh ayay ku jiraan marka ma aragtay ii sheeg gardaale iyo maxay heetoole reer koonfur galbeed baydhabo maxay haday noqoleed tiyeeglo haday noqoleed meelahan hadda la gubayo haday noqoleed meelahan askarta hadda maaragtay ay ku hayaan weerarada dhalinyaro ayaa joogta ciidan looma baahna horeyna ibraahina iga horeeya u sheegay waayo waddankaagii haddii loo soo dhigtay oo aad u jeedid halis inay ku jirto familkaagii gurigaagii maalkaagii waxaad diyaar u noqonaysaa inaad iska baratagto garaysid se isaga baratagto garaynaysaa boliis uma baalid askarina uma baalid reer walba dhalinyaray leeyihin dhalinyaradu waa inay is-abaabulaan aniga daraan laifkaygana waa ku sheegay waa inay duurka galaan waa inay is-abaabulaan ay qoryahooda qaataan ay baratagto garayaan familiyaashooda ciyaalada walaalahooda ah hooyooyinkooda naagahooda oo la canaadsanayo waayo askari keliya iyo ciidan wax ma qabto meesha waxay taagan tahay hadda waxa waaye waa meesha ugu dambeysay taagan tahay see loo badbaadiyaa guri lagaa gubaayo iyo naf lagaa gubaayo ma fadhine gacmaha maas ku haysana ciidan maa sugee askari maa sugee maba baan sheegnaa hadday haysanin xitaa maanta wax ay ku dagaalamaan qoryihiina samaysta daraad laifkaygan ka sheega qoryahoodaa samaystaan qoryo meel walba way buuxaan ha qortaan mindiha soo qaataan ha qortaan warana ka samaystaan weligoodaa lagu dagaalami jiray sida wax loogu sheega maaqaan wallahi ani walla weynaan jeclaaday ma loo soo gudbi karo wallaahi diyaar ayay u yihiin dhalinyaro yaryaraa joogo 15 jiraa ugu yar kulli wada diyaar yihin nin walba wuxuu diyaar u yahay soo familkiisi u baratagta garayn lahay askar maqaan ciidan maa u joogo waa maya waa shicibka wax dagaalamooyo waa shicibka wax baratagta garaynayo familadoodii iyo naagahoodii oo la rabay in la xoogo ayay baratagta garaynayaan marna qabiiliyana la soo weeraraa marna shabaadaa soo weerarto wallaahi wixii ka dhimanaya ha ka dhintaane way dagaalamaan xooggay saaran xuduudaa u dhexeeyo ma soo gudbaan daraad wallahi way soo waca waxay dhaheen beeran badanaa inta ku yaalee dadka dibadaha joogo al-shabaabaan ka burinay iyo dad qabiiliyaa rabaan inay degaan waa ka bursana beeraha oo dhan cid haysata mana mana noo imaan karaane u imaaday kaalaya beertay dhahayeen bal fiiri raganimada saasaa loo baahan yahay 24/7 waxa u sheegnaa 24/7 maa gacmaha maxay ku haystaan ciidan iyo boliis wax ma qabto shicibkaa wax qabto mukhtaar rabo oo kun waa joogaan aaway kun mukhtaar rabo wadnaa loo baahan yahay actionka ha qaadaan ha iska dhiciyaan dadkan wax gubaayo ha iska dhiciyaan al-shabaabtan weerarayso waxaan waa dalaan la dejiyey maxay sugayaan intii eber laga dhigi lahaayo ilaa sidii ay noqon lahayd waagii 1900 may sugayaan oo goodarkoodii inta laga qaato oo gabdhahoodii lagu xoxoogo oo laba baabuur inta naag uur leh laba baabuur lagu kala cino la kala jiidayna waa aragnay oo 9 bilooda oo la kala jiiday oo saas ay ku dhimatay intaas may sugayaan maalin kasta waxbaa u sheegnaa waa soo fariisanaa dadaa dulmi wala waxay ku leeyihin waddanku waa nabaday ku leeyihin waxaa o dhan iska hindhisaabayaan waa mukhtaarna waxaa loo xiray balaanadan ay dejiyeen waay balaanadan ay dejiyeen waay boqol mukhtaar raba waa joogta dhalinyarada hadda ay maqlayaan wardoorka gale iska celiya wardoorka gale al-shabaab iyo qashinka idinsaa hadday noqoleed xataa qabiilka farmaajo iska celiya guri haddii laidinka guba guri guba qof haddii laidinka dila qof dila wallaweenba saasay samaynaysaa maxaa ka reebay maxay u fiirsanayaan askariyaa rabnaa iyo ciidanaa rabnaa ciidan la-aan wax waa la qabsan karaa hadday wax qabanayaan ay u socdaan waay laakiin hore uma socdaan inay qabsadaan ma rabaan inay qabsadaan ma rabaan hore uma socdaan halimoy adoo raalli ah hadda CID waa la gubay oo kusoo noqon doonaa baarlamaanka soomaaliya qalbi dhagax haddii taariikhdiisa aan ku noqono oo galmudug reer galmudug ay soo qabteen taariikh dheer weeye qoraallaan ka samaynay qalbi dhagax gardaraa loo dhiibay laakiin isaga nafsadiisu macnihii nin itoobiyaan ah oo dadka mailand dhibaateeyey uu ahaa jabhad uu hogaaminayay bakool intuu soo geliyey ayuu maarkaysa macnihii ku xasuuqay sida macnihii ay sheegeen dadka deegaanka macnihii bakool dad badan oo mailand ayuu ku xasuuqay qalbi dhagaxa nafsadiisi laakiin si kastoo ay ahaataba markii la dhoofiyey arrintiisu way ballaaratay baarlamaanka macnihii qof walba oo siyaasad raba waa la buunbuuniyey farmaajo waa sax isagaa seexay oo dhiibay garanay qalbi dhagax oo soomaali macnihii jirkiisu waa soomaali laakiin isagu waa soomaali itoobiyaan ah oo macnihii dhiibistii la dhiibay oo xataa bakool in badan macnihii dagaalo kusoo qaaday la garanayo baarlamaanka lagaga doodaa meel walbaa la geeyaa idaacadaha waa bahasha waa la bumbuniyey
معني دادو ليه محا مدحويني مختار ربو او شرعي او كحريه ميت قالو يا ميت اسلام يا ميت صومالي نمو انت با انجرين او بيدبا قرقيسي ساقو شايدة ديسي هايستا باسبور كيسي دبلماسيق هايستا معني اتوبيانكي لاشيغي ان قلبي دقع لو ديبي اسكرتي ساقو سو قبطي مختار ربو ساقو فرق داو عن فيري كجبن ومعني كبلعان مقدشو معني لغا سو ديجيو الحري بارلمان كان لغا دودينين دولتنا سمحيك ولا حتى. دوا وجه داي وواحد قرن واي بلان قرن ولا قرن ولا أي حواي ولا سك جدا. بلا شال لسكو هند ترى يا لكن نمك كل الربي هنا حين يعرض ميس كسا سرتان نمك كل ولا لي سين أذير رديسة هي كل وحي رحوين ودق لي مرفع عين أي أنا واقع سحدين وهذا توني فار أسمر واشير أنا يبان أنت دار سيد جد مع سر إسكت بوريك سنة هذا أنا واقع كاس بكي يا بلا سكو قوي على شيء قوي. يا أنا أقدرني كي أبلع هذا ما أقارن سيدي وح أوش يجي لهم بمن نقانه سير أوش يجنا سير أوش يجي لهم بمن نقانه أفشينا سابق قاد لنا بعلاقة توني فار أسمعنا شاب دلناه وح أوش يجي نبوم كروي يبو لكن وح درامي إيسا ما دام إيسا أكشن سمينين وح وبلان لدبي وسعيه حي هاي مختار إن ماشي اللي هو هاي أو أي أنا بلان كل حرام هاي قسم إيسان لكن أقول والله وبالله وطلعي أنا قدرتي أنت مختار حري هاي يا حفظ الله والله إن أنا هلقف قول التنينين رهير كافر قبادي تبلي مرفلة والله أدون شيء قلايا والله أدون سندونا حق دابو قبتاني وحلو قبل اللابي إلا أي ولانكو ذي أي شرفان أي عاويان أي قرب استاقان أي سيف فريدم قرايان حد دي سنتاس مينين والله إن أنا وحبه أتوسينين مدمد الله قبنايا سيدي واجي هورا مدمد أنا لو دي له وانا أكدون تامانك استواء دعنا وانا دعنا أنا صوبح وأيق الآن تيجا هيسو هي حتى أيام كسب بحايبه حتى أيام كسب بحايبه وأي ولاد كده حك سميني أو أسرع بينه أيق الدفاع بس أيق هذا كان حرين أباه حمر نوابون جداب من هاي ساعدنا على الشباب نقد نختار على الشباب مع على الشباب تعصب بحتر أيق أنا والله قلت لك أنا على الشباب نقد بقابه قلت لك أنا بينه على الشباب نقد بقابه هذا واحد كلام شيء هو يساب واحد لقبي إسكنافي قلت لك أنا بواحد سيستابه هذا وابا يا رب أنا الشباب قاعد وحب عايم وذاتي من هسا يا الصوصار هذا ما علنا الصوصار جاوا حوايا وابا أنا كده بقول ولا كأمبو جا ماشي بقول هاي استام مركا مال جوبيه شباب الصوص فراقي إسكندري وحلا نبى على سمينا مركا أنا كده important وعيتة قولي أنا بحقنا كأن عن حقنا عن تل إيدر وحوايا أمال بعن جعل هنا كله وأشياء كده مختار ربو هرتان كيسكي رأيك وفرق بدنك كأنا ولا كده أي صوص فريدم قريستا تاني يا بقى صفا عنك حمر اي وحي كده عايها وحلم انه يجيرو لكن تاني عنك عن اللغو انا لا فكيرو بكس عنك يا بقى دانسين اللغو هايايو طب تاني جيدك يا نحرية بحابة حمر كالا للنعبة حمر دبا اجاوك هالنوي عنك تاني عاوي تاني عاوي عاوي مختار عاوي جيدك حرناي عاوي قرية عدل لقوة يا او ام اي اطول ما انت ايشان لقوة او تكا نيت الناقة مضحة لقا قراءوي عاوي دلن يردي وكعلهات ودلن يردي كعدورك قراءات ورمضي نقاطة هدانا هو بيسن اولا ليه نعاوية برطاك تكرية انت اسان دي لها اذرو يوجي نوك انايا والله يقوان اد بادو ما سنتاي تاسي وحيا هاي الحليمة جيلاني او يدو كتر سنتيم كجوكت حلوس او سيدا رونتا اهنا ما اركي سي معاوينة دا افي دي سددك سوماليات ميل والبو اي جوغان انت بادن كودة داشا معنية كامام كجرة اي دباتيسن علي مجيلاني وانا ما هدنا قينا سيدا معني رونتا اي اوتابتاي قبل داسي جيسيات دا غاريات دا مايلان ادلتاي وانا كوفاني كرنا باندي كرنا داينو نهاي بعد ورباهين ساوث ميديا كوبرايشن يتيم كجوكت حلوس اوه قاميو قدومي عبد الرحيل ماحي مركا وحان كوسو نقن دونا دانك كولكا او قدن بايا دي او قبطو ورالكاسي ان بدن انا سوو عايي او انا سوو عايي حقا يسيدان جعالها دانك اي سويدن سودو بان كلنا ولا الله دي اد ماركي سينا مغلي سيت واكو سو قبنا ان كلا بركي سو قدن بيس 73 تضباطن يصدح ساكا ورقبتان ماركي سي مركل ايان كو خيلين دونا اسغانا سو وخي دونا ولالكاس دي او جوجو فيلا سوماليا ماركي سي سي اي دي ده مغالده مقدشو وا لا غوباي عاوا غوبيتان كان وها او كدنبيي كديب ماركي فاد ياسين وا اد غرانيسان سفارده قدر او كسو بخي عاوا markuu ka soo baxay isagoo 20 gaari oo technical wata iyo ku raaxada oo galay si ay dheeda kadibna halkaasii la gubay markay la gubayna macnaheedu wuxuu waraaqaa meeshaasi ay wada gubteen kadib uurada isku darsantay halkaana ma arkayse balomi kada markay jirtay maxabiistii shabaabka
فهد ياسيني أوضة إيكا قادين مركا لغو قرينة يقو بتانكا بل سيديبا معني أودعي وانفيرينة إنا قام تسويبا صوت الميديا موغالكا سيئكا مركاس حسين وقدام بنتي وقصوا قبرية هذه تدبات أنا يصدق هنا هذا يقول هذا موجي بارلين أيها صوا قبر دونا إن شاء الله تعالى بارلين لمبر كاجي هذا أنا جينا نهاي مهم لا ينهاي هذه واتساب كادي قصوا باقي كرتيت لم واتساب كي قاعد هيسا بارلين أي هذه واتساب كي قاعد هيسيت بدي سوي كرتا إن شاء الله بارلين وقتك أيا إن كل علي بارلين حسين أيا نسوقينا إن شاء الله إن أي نسوق جد بارلين أيوة نسوقينا نسوق أبو إن شاء الله وحن ماركيس إسكودا يدونا إن ماركيس مدحوين مختاروب علي أبو منصور نفس الدي سي صوابع الله حري ماركيس هو كود الدركسنتين لكن قضب كان أيا أقوم سنة بارلين نسوقينا إن شاء الله وكا ما دام أشاجر أن أردينا أردني أنا هذا دورا ما هو هذا درسي وسيمنا أنا هذا بيدوني شو هذا؟ أقول يعني بديكان كنا بعدي جبت تجارة لبودل كبروا جنا أو أنا كقول إسمي أنا مويل دورا لا تل ما دورا سأندر يا رانا سأبيان أنا بدوني شو هذا؟ ما يبغى بدينا جيكا ومتى دفاع أيام بان تأذوني بغنيها كدوري أذوني راس بغن ما يبقى بغنيا ما يبقى يخدومنا هاي كوفو بالبال هاي كوفو بالبال ورمت دفاع أخر هاي كوفو بالبال ما يبقى يخدوم هاي كوفو بالبال دورك دفاع أخر هاي كوفو بالبال ورمت دفاع أخر ورشك دفاع أخر مايا وهذه دجاج أي وحمق لايان وين هذا هذي كديق يسو هذا مسك هذا صار لفنايا وإحنا كترايا هذي أتكو عمل فشل وأكو شيء ملحوين مختربو أنا جانا وان يدين شيء هذا ناي بعض ورباهين تلالوش سكدي ده هذا ناي جوكت علوس SMC ومختربو ما أنت توصلين إلى جوبيا أو بيش فرماجة يجوبيسا مجا الشباب يجوبيسا CID ده للجوبية شباب كيف على CID هنا يا مدحوين مختربة مركولية هاي ما أنت ضلك ولا جزء دولي وعندي دونا وركونفر سوماليا يا قري كود دفاعي يا قرش كود دفاعي وريا خلين كود دفاعي مركولها وحنو بقى صار تاسي أيان الله صار قرب دبي وعيد ماذا إثيوبيا اللوجو أذيك سدي السيد مختربة ومعني ولا ليه سكوان وحجرا أضرب دونا وحبق فهمينين وما نقول بمعنيه اللي بتشيلن قد يدو السيستا معني اي سو معني اي فضيه شرقول كيسي الى هي بلايها كوريده ومد عينينا عاوه نبي معني ان بدن بو دعين جرى الى سو هنون يدو جرى ضدنا هنون لدا سو قب لكن دي ماينه وحان بلينا الى هي بلايها كوريده كواسي سببته وحي تاي ولالكوده قتين اي ايبسدين عدو بي او غعن غليين يا كعذاب كل البويري نبي محمد عليه الصلاه والسلام سيدا ان كدغيسن علمدا قفك قف بلي آدنا حرا إيب سدي يا كعذاب كرول يا قفك النبي الدلي يا قفك ورسة الأنبياء كحد قذبتي يا ما أركي سمعني كعذاب كرول وحان ولجي ذا كل قد كانسر با كدعي تي بشا كدعي قاركود ما أركي سيحن بي قدنتين قاركود سيحن بي قنوليين دمان انتي الشرقوشي مدحويني مختربو كوا اقودو ويقروا يا نبينكي يا ودهاي اي سوى برارو يا اسلامي وذا كيامي مركا اسكو قار إسلامية حتى ويبا كلا تجين كوي مختار روبو الشرقولي سيدا نلوشاك
ليش إنكار باكو دعضي نكان ومدان ظلمان بو أهيليناي وير معني شرقولين دا عبو أها قلب نظيف أها هو قامية ليدرشيب معني الدين يا أمانو يا مادي انت بيسكو دانوها قبيل كب أحسن معني وي قبيل ويسكو دا إني قبيل أيان ومعني قبيل كشاب بضيان بل كوي إساقو حكتدي سيشيغان أيي ومعني كمو حابسان أيي شرقولا أيينا إنك استو ماي قردان أي شرقولين تضباطن يا معني تضباطن حل دبان أفر مركز لجرب أنت كلا ويش القولين لكن معني الشعب حتى عدام أصول نقطة قوة سياسية أنت قوي حك تديسي ضد كلا كيك سناي وحكش القولي بهذا ما أركي سمع معنيه ما لها وريجاي أو معني إلا لو ورباهن تان يا الشعب كان اسكدوا من يدك تقلص أي سن أهان لهين وحن كنا رنا يا دجال كي سكاي توني تربور يا معني قشن أو كستا iyo wixii qabiil qabiilkii baydhabo iyo lagu sameen jiray iyo bakool in ay gelin lahaayeen markii baydhabo laga soo abdurtay muqtar roo baan ku dhaaran karnaa laakiin rag geesiin ah ugu horeeyo madaxa guud ee saxaafada koonfurta Soomaaliya mudane Yasiin Abi Kar ilaahay ha ifdiye mudane Maxamed Ibraahin Wadani injineerka warbaahinta ee markaysa mudane afayeenka warbaahinta Maxiy Cabdunuur Yuusuf iyo markaysa macnihi gudoonka tiimka Dr. Culus Cabdirahiin Maxiy oo geesi halyey oo halaasi ah Halima Jeelani oo xaqqa ma arkayse ka dhawaajisa kala qoqobka la dagaalanta gudoomiyaha tiimka Jukta Culus ee wakiilka Netherlands ninka la yiraahdo Ahmed Maxamed oo loo yaqaan Ahmed Olol aadan malabo oo qabiilku ka fog yahay oo macnii dhimasho caadaystay oo golaaday inuu dhinto qadiyadan daraadeed iyo ma arkayse rag fara badan oo magacyada aan soo koobi karin Raxma Aadan oo baasaboorka ka celisay ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dacwada ku furtay markaysa muslima muxtar geesiyadaasi roos marguus oo aad garanaysan tiimka jukta culus ka tirsan faadima ibraahin oo geesiyadaas ah oo macnihii aan ereyadoodu laba labeynaynin qadiyadu macnihii abaareysa in adeersi aanan garanaynin iyo markaysa macnihii kuwa badan ilaa iyo firdaw safiraaqo war sooma koobi karo macnihii ragba guntiga dhiisha isaga dhigay in dadkan qabiil qabiil loo jabiyo waliba kuwa annagana xukumi jiray ee warbaahinta ahaa oo macnii noogu weyna anaga wakiilanay iyagoo ay ka shaqeynayaan qabiil qabiil in la isu gooyo kuwii hadda aan goynay tuugada ah macnii ay rabeen in H iyo L ay isdilaan aan iska bariyeelnay madaxooday ku fakatay Mailand inay qabiil qabiil looga faa'iideysto iyadoo sidan ay tahay aba maanta tuulooyinkii toos weynay dhulkan la gubaya maxay ku sugnaan lahayd hadday laba laba isugu jeesan lahayd xaalkeeda maanta tuu ahaan lahaa xaguu mari lahaa marka waxaan leeyahay iyo macni Ibraahim Kulubo waan ilaabay dad fara badan baan hilmaamaya Ruun Cali Guduudow oo aan la hilmaami karin gabadhaasi geesiyada ah Ilaahay u soo saaray ba arkayse Mailand qabyaalada ka fog tahay cadaaladda abaareysa oo ma arkayse rag fara badan magacyadooda aan hadda aan macni inta ku soo koobi karin uu ka mid yahay hagarka Stem oo macni iska diiday qabyaalada Maxamed Dhogole uu ka mid yahay dadka qabyaalada Yur Iri oo markaysa macnii magacyadooda qaar inaan sheego ma ficna oo sirdoon ah Berlin Hussein ay ku jirto dadka iska yiri qabiil maya diidnay gadaal nalo cid diidnay dadka yiri waan u mahadnaqayna ha way ku mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa inay si dhameystiri doonaan macnii doontaan ama tareenkan oo la rajaynayo in meel guule madaxweyne Muqtar Roobe oo banaanka jooga macnii Mailand oo isku duuban oo macnihii Soomaaliya ka talinaysa marka ugu horeysa gurigeeda soo xaqatay marka dambana ay ka talinaysa aan rajaynayna marka walaalayaal waqtiga iga dhacay batteriga iga dhacay waa sii wadi lahaa waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay si ay niida way gubatay waad aragteen toosoyna waa la gubay warbaahintana intaasi taaka idinkugu sheegaysay Faad Yasiin oo kasoo baxay xarunta qadar kadib in la gubay si ay niida shabaabna ay sii daayeen camalkeena Ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebba uu arkayaa saaidana badso safarka waa u dheer yahay xamuu